Soomaaliyeed soo wada dhawaada aan leeyahay kaliya laabo walaashin xamdi kalgacal oo soo gashay leefa moodin inaan banaadir ka aamusnaa amba xubud layn oo sheegtay inay goosatay inaan ka aamusnaa hawla iska yari jiray maantan jaanis u helay maasha allah tabaarakallah dawayne kaas soo dhawaada sheergareeya telefoonku waa inii furan yahay whatsappkiga meesha kusoo qoray qof waliba dhowr qodob baan kolay soo qoray waad arkaysa wallaahi markaan gurigeyga jooga ma qufaayo halkaas laygu dhigo waa lay xanxantaynayaaba leefka dasoo galo anaa quraan sisaaro weyaan quraan inaan sisaaro waaye leefka iligaga dhacdan malaynaya sidii loo hatiyaray dadka xiisin jirta halkan soo fadhida marka muhiimadda waxay tahay walaalaha soomaaliyeed soo dhawaada waxaan ka hadlaynaa dhowr qodob maxaa la dhahayay matalaada maxaa la dhahayay banaadir iyo saad u aragtaan qof walayba aragtidiisa lambar two budline oo goosatay oo tiriwaan ka baxay soomaalinimo iyo soomaaliyaba sida somalilan oo kala rabaa inaan meel cillaa keligii maro dad bay bidaartu ka soo baxeen dadbaa dadkoodii loo laayay say u lahaayeen waan goosanayna muhiimadda waxay tahay iyo maxaa la dhahayay 4.5 yaa keenay wadankeena soomaaliyeed iyo dadka u horseegay maamul goboleedada soomaaliya yaa kala qeybiyey hadas ummadda soomaaliyeed kow yaa isku diray arrimahan caawa ka hadlayna waa taas runtii xaqiiqada waa qabiil laftigiisan gelina waxaan ka xishona male dad baa dhahana maxaa qabiilka ku daba dhigay naxamdiye qabiilka ma naga dayst naxamdiye wallahi qabiil qabyaalada fiifa war qabyaalada fiifa qabiilku wuu fiican yahay qabiilku waa ina la isku gartaa ma fahmi laakiin qabyaalada fiifa waayo qabyaalda adduunkii oran lagu kala qaybsado waad ogtihiin
ما فهمسن ما حا 4.5 كيري ها بسن كوان سواق بسدا وران با سواق بسدا سواق بسدا لكن حلكا سعر انت والله مرك كلن غرغي جوجا ما قفعيو لكن مر الله لمر ديان ليف سوق لا حلكا سهل يغ دغيا انا نانغا امس فللي واستيغا سهوارين مهمد مركا وحي تهي ديف حشن حشن نوا بحال بصري magaciid ma taqaantaan abaadan dumarka Soomaaliyeed oo abaadan magaciid waxa la dhaan xogaa in xayisinta inigu yara dhex dareede abaadan magaciid waxa la dhaan xamar bila xamar bila ma maqal jirtay iftiinkii xamar bila heestay ahayd abaadan xamar bila la dhahaa ma sha Allah tabaarakallah si waay xamar bila la dhahaa magaciid wallahi bila marka muhiimadu waxay tahay walaalaha Soomaaliyeed een يا سميه لمبر 1 رونتان اسكو شيغنا يا سميه لمبر 1 4.5 يا سميه دكان ويدينيا يا سميه ما لا دحايه مامول غوبلده سوماليا سوماليا اسكو دري صدن سنة حمر يا وديدن اني استاغتو ما حامي بنادر لو هرتاغي هي هدي وخ لو اوغلاداي قفكو هوري ان شاء الله سو واعتوي وا ايغ دونا الى ايدنكيسا وا مهدسنتين دمانتين با وا كخمهي وا كغاي وا كعلينا لكن ان شاء الله جانسكيسا حقاتو قفكن هادو دنا وقفان اوغين با ان لف كجري بقولال با سو كاي وعه maalintii boqolaal baa soo yaa adiga telefoonkayga meel kasta uu la la yaa anuu ma cabsadee ees waraa telefoon ku jira ma la socotaad aleekum salaam way waxa ku sidaynaa codka ee soo dhawow insha Allah ee marka u horeysa waxa ku bilaabaynaa sa dadka loo kala garto Soomaali haday inuu nahay qabyaalada naga ma dhamaanayso waxaan rabaa qofkii u horeeyay maadaaba noqoto nasiibkaagu ku sii caawin aad iga qayb qaadatid inta xumnoodan meesha inta inta calaashan hadalan meesha ku soo qortay ee maxaa la dhahay seew aragtay banaadir oo maanta ma garanaysaa ayay deel la yiri 13 xubnood baa la siinayaa amba maxaa la dhahay matalada maxaa la dhahay gobolka banaadir ee seedu aragtaa budleyn oo tir waan baxay oo waan goostay hadaan banaadir ba wax loo ogolaaday ba amal ma fahanti ee 4.5 yaa wadankeena hooyo keenay allahumma salla ala su'aalo way farbadan yihiin waxaan kala ku soo qortay maamul goboleedada Soomaaliya u sameeyay Soomaaliya isku daray markii uu horeeyay oo dibka wadankeena hooyo سمي بلنتا سودان سو صوت ان شاء الله سيدا كوزيدا ولكم مقليا ما شاء الله ما شاء الله الحمد لله ما كنت انا قلت كوبات كان الله كان كما امر قبلت و هو نغسو غلاي قدلان او ما تدهي سو غوسنينا وا سيدا وا كوزو وا صحريتا قلت كلا بعد مركا او غدا غلو قدلان و حواي سيدا بان و حواي وي تقررت و الان من ولاك انت haddii dhan maanta waan goosanayna Soomaali ma ka goosan karayaan baad leedahay xamar sama u baahan tahay mise xamar waxay leedahay haddii aad dhaaftay ba bisinka hore isii dhaaf ay maaya udleen goosan karaa taway waxa ka dhacay ama iyo waxa ka jira waxay ahaayeen Soomaali ama inta gacan lagu ayo kale Soomaali isla leen awga Soomaali lama soo qabo ama ka mid ah Soomaali ka aadawil oo kofurti Soomaaliya taagantay budline kamana bixi karto Soomaaliya mudhe maya mudhe ka waxa la dhigay akula laga kala karka hadana kulli waxaad kala wax waay 17 xibaad raad aqoon u lahayd internet ku dulmanay magara aadawil waad mahadsanta waad mahadsanta walaal thank you inkastu wiilka codku ka googaayay haddana chaaniskiisa waa qaatay waad mahadsantiin soo wada dhawaada ana runtii inii sheegaya haddii ilaahay idmo ma garanaysaa number 1 Soomaali Soomaaliya anu markan baraha bulshada ka hadlayo reerka daaroodka aad dayahay alxamdiilnoo nicibtay aad baan noo karbaashta de ana maskaxdayda qof igu soo keen diray hadaba yaraatay guud alxamdiil waxa sameey ma jirto laakin ani maskaxdaydi aqligayga isiiya inaan markaa wixii igu toosan inaan ka hadlo fahamsan oo wax igu soo dhasha aniga marka weeyaan fahamsan ma aha wax bil aadan ila yimid fahamsan marka muhiimadu waxay tahay Soomaali runta markan isku sheegno waa nicibti runta Soomaali runta way dhibtaa beenta iyo daba marka iyo musuqmaasuqana waa ku dheereynaa hadan Soomaali nahay runta aan isku sheegno okay marka sunoqoto Soomaaliya waxa ka oo Soomaaliya dhibaatada u keenay waa dawladdi afweyne ahayd hadaag dawladdi afweyne ayay ahayd wixii ka oo Soomaaliya dhibaatada u keenay
waxa dalkeenii ma garanaysay xooyo burburiyay ala daasiyad barad dowlad kama dambeyn dad baa dhaha asaga ka uu kaha oo dad masaakiin xasuuqay budla inta maanta maxaa raad go'itaanka xitaa ku calaacalaysa dumarkooda xanjaar buu dabada ka gelin jiraa cidu daayimale ma fahmaysaa soomaalila suuqa lay waad aragteen diyaaraduu ku rusheeyey hoobiyaal buu ku rusheeyey runta markaan kuu sheego muhiimadda waxay tahay soomaali waxaa kala fogeeyey oo soomaalilan ilaa abtinow ay u soo noqon laadahay 30 sano laga soo wareegay waa siyaad bare dhibaatada iyo ciidanku watay cid kastaba ahaadeen ma fahmaysaa waa qolada uu watay weeyaan faqashta la isku dhahayay lambar 2 waan qaban doonaa telefoonada weli 17 dhac ay raali noqda kala igeen hadla rabaa cabaar lambar 2 4.5 faa kusoo xigtay 2000 baa la sameeyey 20 sano kasoo wareegtay 4.5 yaa keenay daaroodkii unbaa keenay haddeed nin majarteenaa keenay madaxweyne waddanka ka ahaa oo la dhahayay maxaa la dhahayay cabdulaahi yuusuf waa kolkan qabsanayna insha allah may maqasha halo halo kusoco kusoco maxaad ka leedahay arrimaha meesha ku qoran waad soo akhrisataan umalaynaya leefka noola socota maylash waa la socday niyar may dulmari kartaa hada raali mise way waa ku dulmaraya waa ku dulmaraya number 1 waxa ay qoran maxaa la dhahayay madalaata maxaa la dhahayay banaadir amba gobolkaas ma garanaysa ay de masha allah anu waan u hambalyeynaya sida wanaagsan madaxweynahooda u soo taageereen u soo banaanbixeen xaqooda u raadsanayaan number 2 budlane oo kama sayrtay oo tiri maxaa dhaa sideeba banaadir wax loo siiyaba waa ina aqalka sara wax laga siinay ina anagana waxna laga siiya camal maamul goboleedka budlayn maxamed ba maxaa dhahay ma ashuurta laga qaado banaadir baa la geeyay ayagu wax laga soo qaaday miya la keenayay xamar baa taala ma fahmaysa number 2 waxay dhahayaan waan goosanay soomaali ma ka bixi karayaan allahumma salli ala maxaad xilligan la joogo maamul goboleedada soomaaliya maanta calamada qabiilka yaa sameeyay waa calamo qabiil yaa sameeyay oo ma hadda taariikhdu wax ka ogtahay 4.5 yaa sameeyay waa arrimaan ka hadlayna insha allah kusoo horta tag banaadir waxaan leeyahay gobolka banaadir hortatiisa waxaan leeyahay hambal iyo anigu waxaan ahay gobolada SSC wiil darwiisha baan ahay aad yaa baan ugu hambalyeynayaa aad wey ku soco taa ma jeerteen oo budlaan waxaan leeyahay horta budlaan anagu in badan baanu qaylinayna haddaan nahay gobolada SSC oo lahayn war nimankani sandaqad jajaban bay madaxa ku sitaan nimanka sandaqada jajaban sidee looga dhigaa markaa dadkii waxaanu qaylinaba dadkii maanta nala arkay dadkii horta maanta nala arkay taasi waa alxamdulilahi rabbil caalamiin ta kale maamulka SSC dadkii cagahayay jiriif iyo ayb maanta banaadir bay ka masirsan yihiin markaa waxaan leeyahay laakiin runtan u sheegaya laakiin waa tolkay laakiin runtan u sheegaya ilaahay runta sheeg buu ku yiri runta ummada oran baa kugu raacaysa kugu taageeraysa qabiilha eegin runta ka hadal waa sax waa mahadsanta taariikhda war ma uhaysaa taariikhda war ma haysaa 4.5 2000 bay soo baxay shirki carta madaxweynihii markaa hogaaminayay amba qabiilkii xilligaa badanka haystay maxaad ka dhihi kartaa ka keenay ama lagaga diday waa reer budlaan waayo maamulka oo jira baa markii dowladii dhex la istaajiyey ku gaarhaa loo istaajiyey baa waxaa la yiray inu ka guurno ka takhalusin dabeedna way isku adkeeyeen dabeedna qof walba wuxuu yiri de aniguna waaya falar baan meel dhiganaya marka falarka calamada maasha allah su-aasha ugu dambeysay calamada soomaaliya calanka soomaaliya bluugaa dadkii kala qaybiyey oo maamul goboleedna siiya qabiilo kasii dhex saaray oo maamul goboleedada ugu horeeya sameeyey ma fahmi kartaa yay haya dadkii adigu haddii la yidhaahdo matalan calanka soomaaliya dadkii maamulada sameeyey ugu horreeyey maamulka sameeyey ugu horreeyey matalan oo yaada waa go-ayna oo kale waa maamulka esanam oo kale weye laakiin qoladani mana foga mana hadal yara oo xasarad badan yihiin mana foga oo ma tegin insan calan casbayna ayagu adaa ku haysta ayagu waxay dhaheen sm waxay dhaheen anagu waxaan ka goosanay soomaaliya oo dhan maxaa la dhahaa wax calankoodii oo buluug ahaana dhinac umay soo qaadanin xidigta caddaanka lagu yaqaano soomaalidana ayagu waxay ka dhigteen madow oo waxay dhaheen maalin madow baa annagana la xasuuqay habeen madow marka calamada kalean ka hadlayaa oo buluuga wata hadday maamul goboladada soomaaliyada kala tahay dee budlaan baa ugu horreysay budlaan baa ugu horreysay hooyeyba sheegtay hadda waxay noqotay hooyo
هذا كيس سجل لسمي قبل كا بودلاي وعالم كوسمي ينن ما ديما أنوها أودين اعتاقنا بكل حد دول منها بيني ما لنا حقوق ذي حق الزكلا مركز هنقل كوا حقوق تاجيان ضد صوماليات أو قبل كوا ظهرين أوها قبل أنت أنا مقرنسة صومالي سكو من لحدن كي إما كنا مقرنسة الله قد واقعين حبناها صار له متليان وأنا ولي ببيش شناد يبيش هوية وبدنيه فاهم زين نينك برتا كهي ناسية ورخصت هذا كشغ ما ندي ما نهينا له Thank you. Aduh rumah santai. Aldrawishi. Aduh rumah santai. Thank you. Will room bantu batai. Aduh ku salam. Aiyah aiyah. Aiyah. Kau fikir juga. Hello hello. Mana kau siapa? Hello. South Africa. Woo. Mana kau siapa? Ha. Tahu sebab ku cerita. Live aku mana kau ya? Mana kau siapa? Ah, aku tu. Kau sah. ولا كل كعادي كحوق وين وكعق وين كسعه هذا نفسه كسعه ما ماشى ولا كسلامي برمشة واحد سيا ولا سوا على برمشة وانا حسيا ما قرأت هاي مركا في هذا دكتور كوان ما ملك بلد أم مجتين مجتيني وقلدي ما قرأتي شو ما عندنا عكرا عن أقولك أنت أغلى هاي أنت أغلى هاي وحأركا بقول أنا أمشي أشي بقول أنا معارضة أركا هاي كلهم معارض تذكر قارة هوية وقارة ومحافظة قارة ومعارض موتى هذا وين صعب مركب كلهم معارض هذا وعلى واقعني هذا قاعد دعاء ودرينا صح وش وتحسوا هذا قاعد دعاء ودرينا واحد سومالي لا واحد يعني شيني بالبري بري أبوه أنكو دوينا صورة واحد شيني بالبري شيني ذي البري تقصي مغلبي تبغى شلون تبغى كيني سوى وبرينا لكن قوي ذي بعد مجدين كا ودري لا الحمد لله بايو thank you وما أنت وقف كلية هلا وقف كلية ما مغشى hello sareedo ha lefto saray thank you bayo wama tintihin insha allah ee waxa weeye kale isma maqleyno waxaan u maleynayaa inuu master number kan yahay ee sawada dhawaada dhamaantiin ba lefan ku jira toos ah waa sidaas somali la waxay dhahan sooraa taxaweeyaa taxaan sooraa weeyaa wuxuu yiri shini baa la bariyay shini koolka caadiga ma qabanayo united state ba ku qoran iga raali noqo kool caadi ma qabanayo whatsapp ka soo gala muhiimadu waxay tahay Sweden pasti kabar ni, insyaallah. Hello, Sweden. Apa kata? Wahai, mihemat dah wahai tay. Shini ba, shini. Gua hai salah bagai. Amal apa sama isan isan. Mereka saya shini dia halid doa ya. Tadi insan halid. Sudah salah debor dia. Mereka saya abowo, cok, abai, cok. Shini dah malap kira wadah. Pakar kira tay. Laga mumar, bah. Duksi bah, bagai ni. Lepas tadi. So kau melaha mau le. بصي مركو مغلي على ريو حبيب على حبر عادي كان حلو كبر بريه بالعدن أرض ده مركز سو معلي لاني بود لين بتكلم متلين تقصي بس بود لين بالقوم متلين سو عادي هو مالها بالدور يا فوت كل كده عيسان كل كعادي كان مقبل إنه رال النقطة وإن هذا وح مقشام كل عادي مقبط وادي لسه عطان لف كيا واتساب قف كي هيستن سيب كي زوا قبنا يا شاء الله لكن كل عادي مربو إنه كتريا مركز مهم ده وح تهاي مع مقبلة الصومالية وح كوسمية على كلاقي قيبيي وهرير بضلي هرير بضلي نوعا ما ماشي اني كوكالان
يقرأ النقطة ده حالي نهيري وحوي وح على مدرك علن كرتشان مع مقابلات لبعتن سنة كهر سميجي اللي وحوي وهر بودلين فمثلا لمبر تو وح سمي 425 وهر بودلين أوحوا هذا نكي بودلين بأساسه سميجي بوها ما فهمتش لمبر تري ما أنت بنادر هذا وحشو أما ما من قبلات سكو توصل أو مال مقرن سكو توصل أو دد كيسي أو دد أباهر وريبا عاصمة دي صومالي وكيالا نينك كهي ناسي أديك واي فهمسا على النقطة إن شاء الله وين يوسع العلين دونا دي يرسوه يرسوه مهي مد مركع واحد تاي ولا الكاس وإنو وحو وقفك وحدكو إساتم تا أما ما من قبلات شو أما بتولة شو أما بمالك سكتشوك صومالي متح مواد المتحي حق واط كل هذا يدل كعه هايو. قفكم ولاك أهني حق بو كل يهاي إنه مجرنا سايي ودل كيس هايو حق هلا. مواد البات هاي إن تشقق ودن كعكيش الحق بات كل هذا. وعيد هذا هو يعيد كأحد كمله. لكن ما أنت أديك النبات هايستا أو بطلين لما يلده هايستا أو علن سمايستي أو تستوري النذاب يكرا دمبين له إن أتريه أديك ما من قبلات بات شقق هاي. هاي دي بات سكش تمام من قبلات ده. إن أتريهيد حق مي أولا يضحي بنادر ما محارد هاي لمسين كرايو متل آد أقل كاس أوكي خفك كوكي كان قبان دورنا إن شاء الله إنجريسكا إنجريسكا هلاو باي مغشا هلاو واكم أقلا حمدية سودو سودو باي مرحب بود لين باتي واتم سرحي الكنفر حمدية يغس عرفهم كي هاي ده هده ما بود لين باتي مسا كنفر تا كونفر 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 حمر عدي حمر عدي سوى ركتا حمر صدن صريح دقيقة سا صدن كاسنا ددك قحين يا ددك نباتين يا ديلا يا دعوة يا ما أنت ما يني عدا يا ضاد حمر تي وح ما يني عدي ما أنت لاو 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 أوف عدنا وحنا هلاو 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 إنجليزكا صدع عفر كل بدل هلاو صومالي كل كعادي كتوتية حشرة خير بودلين هذا العيل وقتان إنا تك هذا الشام تلفن كنا برتوان كاركا كل عادي الص مقرنسة ما قبنا يو واتساب هان واتسوق لي كرتا ويا هاي إنجليز كايا كوسان نقطة إن شاء الله هلاو ما مغشى حمدي وباي قط كان دالي كسوق عليه واسد على كوسان وكل هاي كوسيدا وحكينا عدو نقمت بكان واي مثل جيل ما تهت دك كان أبكي مرب كل حاين وحيس كده جايين محرير وقف واحد البكو أنجل وكجرب تاعه لا إن مرتر ما تقول على بعدي مقدش على الجودي الأوجا مقدش على الجودي الأوجا بعدي عفوك ما جو كذا بعيا داس وحوي بعيا داس بروح معي مركان شانس كسين دهنا مركان شانس كسين دهنا إن شاء الله وكاقة من دهنا هلاو هلاو والتليفون انا ولي قاري ورق ودن كيتشوك تايد ايد هلاو وين غشا السلام عليكم ايد ايد حل كيتشوك تايد مركو ورسا عليكم السلام ورحمة الله وبركاته سودو ودن كي ويا ولي كما صوحيون ودن كاقا وحاليا هذا بنغالدش بنغالدش هاي سودو بنغالدش ايه ما كونفورتا تاي مس محالة ده ما مولا ذكره أنا وحنا إن كونفوتا هي لكن وحنا هنا إن فكرة كده و رجع كهذا كسعة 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 إدلا كمان يرجع يسمى شرتو كسعة أت إن وحنا نصيب حماة إن إن مثلا نقول كبنات إن تضن صنع أشوف يرجعنا إن ما كده لين مثلا نقول كبنات ثمان سديد حلوان إني إن بطلان يجوا بطلان يسكوا عشان تبي هبي أوه هالشيء مثلاً طول كبلاد هودي نسيب حماد وهم. يا إنا يا هران كوكو شيء غير ده كني ما مقلي أنا هران هو يري دارض وحده كوما قلوا فرماش ما أنت مركوسيد أيو أركين وسيل الله ده أيو يصير بلدان كان مساكين تأهوا ودن كعدل تشوكتيد هذا ما مدح وينها أطهي ما أنت حسوسه هوي يوم ما أنت حركة سكوت يري يا بيش عشان هاد مركو يري وماشي الدقن ده محا كونفور محا سوري بود لينو ومترتنا يوم حالة ده هاي كسمايا والأوجي هم أنت الشباب هيكون يمدينه قدي محا كده واتي سحاس النمية هوي نعب معها واتات ماشي طال
عمدي وحن أوجه فرماج نفسك إنه حبيبي جعل إنه دي بنو دي بكل نولان يا وحوسكي إنه سياسة بدك معاك واتب تادي واتب تادي وحوي كل ما ودود وسيب حساب لنا الهوية السرعة الحمد دكان كنا بدن إن تاجر نمي عدود كل شدوا يا وحو دي حدو حبيبي جعل ولا هاي لو طوالي أمس دي بسالك متعلقكم بلاد وسوق العالم هذا وين تاسم بين هاي ما هيا كسع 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 بلان البلان در كسع كسع يا ولد واسلاس وي ولد دولد ما تغانا فدرال كل شيء يدك كف كف يورت وانك ما قرت وبيلك قب حني ورق قب حني وعكس قب حني ويني قامك دولة دورة أول ما كل النعمي هوري يمد بوا كل النعمة قرت صح كسع ما تعدين يا رسومالي لا عدين لي يا كراس توال قيس ذا واحد كراس توال قيس ذا وقلت واحد كتير داي واحد قيس ذا ما تهوي إنه متقعنا وككراس بتو دارو حد متقعنا بين لك ما قرني سوالي ما قرأ هوي ولقي عليه بوك حكومة شري وهوي ولقي عليه بوضنك ما ذكاها وهوي وضنك وقطت مت هذا قدام بعد كل سوى دكتي سبب بعد ودي ذا سرع إن أنت سكوك درة سبب بعد ودي ذا ما كانوا كافر بطلتها ويا هذي تاريخ لقى حلمات هذي يقول يا ودك بقتويين بولحاء بقتويين بشرتين يلي يا ولي يدودون كتير بكتير تين هذا المشرتين يا وعكها رئيسي المشرتين يا بقلب قرطويا كه ذي سكانس كولا على ناس يعني أنها خصية ما فهمتي مهي مدة واحدة تاريخ هذي للرع رجى ودن كسكلا هاويا لكن إنا ترى وحنا صيد الرع ما أنت هوية وين دارو كحب نبناتار معها هوية دارو دي هاسم اللي كيسين هوية بلام سواي هذا ولا الدارود بدل بدن ولا الحوض. الدارود والسياسة، الدارود ما دل بدنه، الدارود ما دل بدنه، سياسة واحدة ده هو استعمالي، ما من قبل هذا سمية، إذا جيس ولا على ده يسوق. ده ولا على ولا على يسوق يسوق ولا على بطلين بقى كسر شيء ده حسنين ما شرتين كله جيب عليه، نينك عالين ككل سمية، نقول كنا كله أساسين إن ما دبانوها، ما أنت الحوض هذا هو كدل مية هاي. أو حتى ما أنت كراسي الصومالية محارة هاي كم هاي استوى هل وسيرة مين الصين علنك بلوك يا عدنك رجع إني لسه مية إني لسه مية مركز عدد بنات دري وحكش عقين صليه وارمين كرسوية كوزعه ما ماشاء والله كل شيء عاد علي حمد يقف اللي بقى هواي هوية واحد يعني اللي بقى هوية وقرابات ده إلهي ما كان دقي أذير كابوها أذير هاي عدار بتتقلو حمكيشا ولا على ما قالين ما قالين إلهي باي قدقي إلهي باي قدقي وانو دشا وحشم كنا سنة كهرا ويا شيكو قلا يا عين أنا كو كتاتكي كمو أرضي ووالو تاقين هاي الحمد لله لكن مهي مدو وحي تهينا تراهيد آذيكو مدبان باتيها ويي مقشد آنيقنا وحا هاي ما شرتين دارو بانقلا
عقلك كاسو مقلو ما فهمتي ملا صوتا يا مركا مهمته وحي تهي هويه الهي باب بديي دولك انا سقا اسكله بنادرنا واسيدا مامول غوبلهدك اومي كمتلن ببودلين وكله هدي ما انت اي دهان غوب ما غوبلهدك كله ببودلين وحي يا لسيني ان ما غرانسا انغ وحنا لا سيي خلط بان ورقنا مامول مامول يو فرق شري وأقلو قبل كان بنادر وأقلو هرمركا والعالكا وحي لصيو وأقلو وانا ماشي صومالي نما ذا وقال يلو ويميد بنادر ولا لو هادا وحوش ريو تعالي وحي عن كالات ايه اوي مقدش هو عاصمة امضة دالك صومالي دي لحيدان كيبا يا هاي لحيدان كيبا ينقطة لكن كهر ماي اهاي لحيدان كيبا ينقطة امضة صوات استور لغو هشي يتشوك شاق ولا علب كهر يا كنولا كهر يا دقنا كهر يا حكومة شري سو هوية يا محارة دتك عد عد كحمر لا ده سو ما هو ولا علب دتك بنادير بنادير دقني ده بناد ده سو ولا بنادير قال قوش يا غيو سو دتك الحد دقن ما هذا دتك الحد اللي له حق ودي هلا سي ميونو اهاي سوى حتى ما يحسكو دارين هوية هوية بنادير هاسكو دار بنادير دتك عد عد كالي ايه دتك عد عد ولا الودن كوالا كان وماي ندلان وماي دلان ودن كان ودن كان وحا كور وحا تاريخ المركز راعد ولي بهويه وسيك لا بحاي اف قالك ايا لوو ييمت ما فهمتي وحا اغتا مقاله المركز دغنت هي هريرهيدا وحا عانها كينا وحا مقرن سايي حابده كينا وحا بخش سو غبا انك لوودا كسي دريرينيا ايا لا ايغا مقاله المركز رغاسا اسكله ما فهمتي ما مقجا حابده مقاله ابدا yes waadaan ku dhibay nin geel dhaqanaya nin geel dhaqanayo meel degan iyo nin marka yimid oo diyaarad ku yimid oo bix qoxanti ku yimid masku meel bay noqonayaan walaal aadaan ku dhibay markaa بودلين بودلين مؤقتي فارب انت فافين اي نوكو سميسان مامل كوبالادة دا سومالي دا عانكو سومالي انا لك القيبية على القبيل انا دي نوكو سميسان سومالي واحد دباتة دا كوضا ما انك استقرحين اي دباتة دا يدد كدل اي حسوق اي نوكو ويان انا دي بحاشة عيارتك الداية دول النمو او قلادة نما يهو اما ناكو قوانا قطقا حدان قول هاد التاعتو وعباد يبجي من قدير اي برو ياي تينا غلطتك نا دافع أكو سلام يا ولال هاي اسكو فلان سو اسكو فلان اسكو فلان شي جاري سأولا لا ديكو مقرس بل هان عرقنا دي بودلين حمر عشور طلقة قادية دا قالح لقى قادية بل هان عرقنا هان عرقنا إن شاء الله دولت سوماليات أنا دي قوى نوبة مغل دي حال با نوبة مغل عطيبا نوبة مغل ولبا نوبة مغل وحكستا نوبة مغل مقرسي هذا بس سومالي هذا كلا جوري هذه كان مامور قبله دو سمية هذه كان يمكن أقول إن دتك ولا لك إنه حقاته حتى أنت هوي سو حيقة وحبت ناطي ما كان وقف سلام يا ولد. تنسى النضوض متكله ما مقدش واحد على ربي تكده بوسع صوت ولا المكان. لا ما تنسى أنا أياد مقدش أودي ده ندينا استأكل لوجه ده كوي استأكل حسوق سيدتك مساكين تا عرور تادي هو يوينكي هو يوينكي عرور تادينا وادلب بحضام وحد جيست دولار كله هذا دارو ده وقلي إنك داية دارو ده وهذا دارو ده ودي باتد إنك داية. قد كاك أحنا كسرنا خو قف كل عيان شام سيني هلاو هلاو مين مغشى هلاو hello Sweden Sweden hello hello واي هاي واقبسوم واي ما شاء الله ويلكاس أم بقبداس وابكود دقيبة هاي هاي وابكود دقيبة مهي مدو واحد تاي ولا لا يا إن شاء الله قفك كل حين كان سينا Sweden Sweden hello hello ماي مغشى ماي مغشى عليكم السلام ورحمة صدو أبا واقف سلام حمدي هذه مقتدى هذا قبل كي قبل كي قبل كي كسوتش يا داباي أدر عليا انتك علشان صومالي ما انتوا والس كلاقة قيبية ما كونفورتا تهي مثل روك وقلي ولي بنادري بنادري كيبا ماشا مرايا كلا احنا كسعو سيفي عن أبا يمعن فورت ويكا وقلي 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 كسعو
هذا وين؟ هذا أقلام يلا نعم نقول الدقنة. تقول على إسمه
dhan Soomaaliyo dhan abba hawiye madidano laakin reerka ma jartanki reerka ma garanaysaa madaxweynaha reerkiisa weeyaan ma faanti marka imma kana marku nin hawiye qabsado xilka reerka waa inay xitraaf kala siiyo la siidaaya say way waxa salaamay aadi aad aad baan ku salaamay adii la olatay shan hawiye waa abuu ogliinba Soomaaliland sahih way waxna way kansay kala dambay way kansaday hadii buulana tii dadtay fiiri maxay inta Soomaaliland waxay ku leeyahay anaga hooyadii aanay maxay hooyadii ku tahay Soomaaliland ka hor martay maxaa wana wan fad isku doortaan 4.5 ku jiraan maxaa 3.5 my wa 3.5 ku jiraan ragi calanka u sameeyay ragi wadanka la sameeyay ayaa ku dulman walaalihii ay maadaradii ba ku dulman ma jeerteen ka dhexdiisa ku dulman 3.5 ku shaqeeyaa Hi. Na telefoon ka kaago kay igu soo celi igu soo celi telefoon ku qogay. Hayo. Hello hello. Arradio de xog xogno waxba lagu ma qaado. Maanta waa la isbarana dadkii indhahay furteen runtay ogaadeen adagooda yarkeen. Hadda reebana dirnaay. muqaddis waya kuri muqaddis nabiy dadka Soomaaliland waa sidaas muqaddis waya kuri buulaan hadlay baxdana ya ray waxaan u dareena maxaa waxaan siinayna transportooda baxaan waa sidaa waa sidaa ilaahay uu na dhaafi alxamdulillaah wuxdaha Soomaaliland ba 6 sano la dabordayi bisake walaal aanu wala yaabay ba waayo Soomaaliland 6 sano la baryaya walaalahay ba tiin no jooga kaalaya buulaan marka dhahan waan gooyna alxamdulillaah ilaahay in comforti maayada xisi sheegaysan ku jiray waa ilaadan bay badan waaysa soo dhawladanay assalaamu alaykum assalaamu alaykum raxma soo dhawladanay maanta waxaan ka hadlaynaa arimaas ku socdo wala wala socda taleefanka ma sha Allah aan qirtay waa ku salaamay adiga iyo istayalkaaga meesha ku jira ama ku daawanaya intaba horta abaayo islaad in badan aan ku fogaano ma ahan ma arurta buu waa dad لا عرفت يا فضل هنا وتكشفت وتتربى حق الناس حق الناس يعني خوله اي سنه ان دد قرانا يا واي ما فهمت هو وحي هره هو برتين كو خليا 20 سنه سوما هذا حلقه شال غدغ عري ها قرأ برتين توعده وحال ماشي معاد هو برتين مع لون هو بختسا ما فهمت هذا وي ماركا وحا واي irsaqii iyo lacagti xaraanta ahay iyo xoolo iyo dibadda iyo wixii ayagoo ah tii jiraan wixii la xirmayo maqaan haye ayagoo hadda metelaad ee ka waaqaya laakiin waxa imaanay sambaanka imaanay oo u diidi doona xataa waxyaabo badan diidi doona waxa uu leeyahay waxay ku qay ku xagaataa isha waxa iskala reer xamar war adigu ma reer xamar aad tahay adigu ma reer xamar qiyaa taa maxaa ka qusheeya taas horta waa in loo sheego waxaan maari dhawayto waa go'i waa laydi ma baaxdo dulku ina garaysanaya haye wallahi waa laga raysan ma rabo sidee ka tahayaan iyo tay joogayaan ayay qusheeyda maba raqiyo ma tarin Soomaali laana ayaa wuxuu yiri xamti ay qisayro iga qosay wuxuu yiri tii iyo shinira waxay tiri uu yiri shiniba waxay tiri uu yiri waa idin ka tagaya bil aadana waa idin ka tagaya hay markaas ay ku dhahayna uu yiri allah naga tagi shiniyeena la joo waan ku jecelnahay maxaan ku iraada ayaa madno sameynaya haddii naga tagto sidii ay ku joogto yiri ciqtaar ka yimid taxiga tiin tanro waxa haya markaas ari oo maadiga haya waar arbaar arbaar hadda buu xafuudka kulub ku dhacayali sooran
صوران بس وسمي رواية ده صوران بس وسمي ما شاء الله صوران سبيات مكم علينا والأرض بحر وصاروا قارين فينا ما بحرين وهم ما بحرين مدلا واتن سنة لا ده يا ده كويس تام مدلا واتن سنة يا عشور تلاقي قاعد يا بنادر يهو يا ده يا ده عشور تلاقي قاعد لقولي سي بودلين ساد وقتهن كعكعية يوم حارد هقيب تكلي يهين يا إلى جرسي جرو ويا بوساس لقولي سيء ما أنت هذي بنادر مكان كا مجرس الله أقول هذا حملي سيء وحدونا يو ده عشور تبغى استاجة سعونها لقولي يا موكت رأيكوا حاجة سك عبادية عن شورتي يا حبيبتي استاجي سنبتك لو حلايا وحيدي هنغير دي فدر على الكارنها سيدي انا بقى حمدي لنكم بقى الله منها قوت موسيب ناك سوقا وناك اللي بتوسيب وي مصيطة حوكتا بطي بطي وي سواشا هذا وين مالك عقا عقا عمالك يوصلحوك ومدى بيا ابقى يا مصيرتير لسيادة وقت مالك عبود لي من نوعي استرابايا تهولا عنا مار مؤسس سواشا ماذا يفعلون هذا هو المكان الذي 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 يفعلون هذا ورجع عليك السمايه ولما كنت ترجع عليك بود لا السمايه ويا رجع عليك ما حاتي عند ماسيا او اي سي وزيرتي وكان جالس قاعد هو حيا تقولش حسين بس انا كده انت لا يا واي مغلي انت انت نادر هاي واد مغلي سان هو ياد مغلي سان سو دو هلا هلا انجريسكا هلا السلام عليكم السلام ورحمه الله فين كنت مالا سوتي سفيان هاي محل كل دار انت ارنت مقامك كوغل كبنادر لو سمينايو waxay la mid ahay dastuurka iyo sharciiga umada Soomaalida ay ku shiiyeen in la jabiyo magaca Puntland waxay ahayd dowladkii ugu horeeyay oo Muqdisho xilligii Cabdullaahi Yuusuf dadku muqahirnaa saddex kun oo wiilay Puntland ciidankana ay kaga maqayeen qaalihii dadka boosaasta laga qaadi jiray saddex sano Cabdullaahi Yuusuf ayaa lagu bilaabi jiray marka meeshaas waxaad moodaa in meesha abaalay ku leeyihiin hadmaad marreer koonfur baa taa markaa aanu waxaan ahay dadkii xamar tagay xilliga oo ciidan ku jiray baan ka mid ahaa inaan bay ku sheegay xagee ka soo jeeda markaa Soomaaluhu badan tahay waxaan ka soo jeegaa Puntland okay kusoo nin reer Puntland atay markaa xilli kasta xamar tago xamar waa la wada tagay waa ninkii ninkii dhaaf ku yimid bay dibtaa geerud iyo kusoo hay kusoo oo markaa ka dhigmo Muqdisho waxa iska leh hawiye waa uu qaray weelay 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 taas la garab kusoo waxa dadal waxa ka dhanaare kusoo kuma haysan Muqdisho ala asale dibtii jirta waxa weeye dastuurka lagu heshiiyay in la qambaal maro weeye dibtii taas waxa la isku hayaa waa inta aad weyn dastuurka lagu heshiiyay in la baal maro maaha hay okay budlayn markii la sameeyay waxa lagu heshiiyay budlayn in la wada leeyahay calanka babanaya budlayna saddexda kalarka koobana nin ma dhibaana sameeyay waad ogtahay haddii nin askari ah tahay boodanka u soo halgantay dulka ragi magaranaysa in la laha waxina la dhisay waa ku dulman yahay ma dhibaan waa nin maxamed girgaarta waa ku dulman yahay budlayn dastuurka kuma jira 3.5 aad ku dhaqmaysaan isla inigu ma jirteenkiina dhaxdiina amba kabla li xibaaba tisiyaysan iska daama dhimaano dulkana waliba budlayn hadii la dhaho loogu yimid adeer laatan sano ka hor ma sheegatay ka hor deela rag baa lahayn marka sidee baa dastuurka Soomaaliya loogu dhaqmaya kii budlayn oo maamul goboleedka ahay calanka aan ku sameeyay wadanka kula dhisay hal wasiir ha kumali see marka u daba socota qolnya kala marka aan arintaa isku sheegayna la ra
كوزاب مركان غلام بفلان واحد سمي الأولى بالي كوكي سمي استم واحدني بالي كوه الشيء هذا نحن ذو كده الميهن كورن وسيركم عليه حل دماغكم عليه حقوق حقوق ذا كم هلان ها بودشوا واسكله هوية وأقرب ويلين وين اسكدة تاهوية اسكدة تاهوية حركة إيدك باو تكاهوية حركة إيدك ما دام من رات هاي ربوض لينا marka u horaysay tarif 25 ku dhaqmaysay adigu marka rahoosta hoos iska soo dhiso dadkii dastuurka kugu la heshiyay soo budlayn ina dhistid calanka kula sameeyay wadanka magaranaysa kula laha budlayn la wada leeyahay la aha maxaad u xaqiraysa wada hadalkii budlayn markuu soconayay maxaad ibaabada uga soo xiratay marka imaadarada wada hadleen beesha maxamed gargaarta ama beesha madhiban ragii calanka sameeyay soomaa ragii wadanka kula laha soomaa marka taasay la mid tahay madhibaan abkiisa wuxuu galaa hawiye marka waxa weeye maanta adigana inaad banaadir wax ku yeelatid maaha sheekadu adar waa asaas u socotaa fanti wala beesh madhibaan haddii la tiro koobo waxay xaq u leeyihiin beleyhiin waxa wax mamalaga xuquuq aynaba xildhibaan ka ma hayno oo wasiirka ma hayno oo waxaan ku raagaasiima ka ma hayno oo waxaan ka hayna haba iraatay ma jirto waa ku dulmanahay dhulkii anaga u dhalanay ciidii u dhalanay مفهمت هذا وركي؟ لكن سؤال كبير حد هوية أنا هوية إدارة مكان عينا سنانو بكون شيني شركة جرو وني جرو تو والله صعطة شير شريف سيحي سنان تري هرانك أي كسعطي أوكي واضح واضح بود لين مركز سدية دي طبعاً كحبناد للسية سدية دي طبعاً كحلبان مركز لوجو قال عادي فدر عالك هوية ميوك وقوق بصدي ميوك الضباء أرضي ما حد هذا أوه هيسات هذا برضه هيسات هذا صد صد حمد با صد حقد با ميس كسارن حديي صد نقد ميس كسارن وحوي حدي صد هي طبعاً ك اللي بان بنادر مكان كل وسط من عيو إن فور بوين فايف لوجو قبسدو أو لاس النادو أي سنة هن حدي كلانا إن كرو صد هي طبعاً اللي بان هي شو حمد صد هي طبعاً هري قصة صد هي طبعاً oo faad maxaa dhaha budlayna oo garowaa deeq qalin 18 hore qaadatay ayagoo banaadir isagay banaadir ay qadan tahay ayna waxba haysanin kumay daba qaylin kumayna daba ordin 20 sano cashuurti laga qaadiyay banaadir iyo xamar ayaa la geeyay garowiyo boosaaso kumay daba qaylin maanta walaalka ka xumaatid xaq u ma lihid maamul goboleed baa tahay banaadirna waa maamul goboleed inaad tirahay ugu soo hambalyeysid bay ahayd لكن إنا دبوا وردد أنا بقى وحكو سميسيد مهنيو كنت أصبح شيء أنا إيقا صدحكو أنا إيقا فيري أنا إيقا وحا ماشي أنا دي سيد دولد علي عبد الله يوسف عبد الله عبد القاسم صلاة دنين هوية ودولد دي سي أي سور تقنايين أي إسخلافين أنا إيقا ما كتعب بقى إيقا بحي مغدوشو رير بالي ريق لوانو غيري لكن أنا إيقا وحا حقو لي أي بنو لي أي أي سن هين عديد دستور كلاب بالمرو أنو ما أنت وحا هيستعيدا دولد بانا هي وأن جو أنكرا إن أنا أيها يجا كتشدو هرمك يجا يقايها إن أنا كتشدو وأنا دون كل جبان وساس ساس سين وبدن تاعي عديل وشي ما أنا وحنو ملايني أنا وحنو ملايني أبود ليني إني نقول عدان تكتي يا كتبي تكتي يا كتبي يا كاف طفل مهي مد وحي تاعي وحاتري حوالي كعب حي نحار هاي بنادر أم بحمرنا وحاتر سنة سجدوب وحيلها هي معمول قبل ده ضايلايا يحسوقة أيقن كده جلاي هاي أيقن كنا صلا هاي عاصمة بحق عتان جروي ماشي دونا نجستان أنا أيقن كنا صلا هاي أنا والدولة الدولة بناها ملك قبل أوفر صو صناعي الدولة ده وعبد القاسم سلاد ينكل لي جري علي مهدي ومدح وينع بيسودا ثلاثة أنا واحد تاجنا أنا والدولة الدولة بناها أنا وده أول نمسير كصومالي مديك مديه واي مديه كرنا صومالي وحي كله تجبيه لمبر ون إنه دارضها لمبر 2 وحي 4.5 soo saaray inay daarad haayeen لمبر 3 وحي soo saaray maamul goboleedada inay daarad haayeen waxa hadda u diidan maqaanka banaadir inay 13 kooda xildhibaan helaan daarad waaye ma dhihi karta ma dhihi kareena waxa 30 sano nabada inoo diiday inay daarad yihiin oo adduunka iyo magacyada Soomaaliba ka kordhay maya maya wana dhihi karna mana dhihi karo wana dhihi karna markii la xaqiiqay dooradii siyaasadda gubtay waxa soo qaaday dulo fiiriyo
dilaacay haddana wax la wiish ford waa wax siyaasadiin daawiyo iyo daarood iyo ford lagu heshiiyey dad soomaaliyeed wax heshiiskaasu heshiiskaasi nin khaldan baa sameeyey dad soomaaliyeed oo wadaniyiin ah oo wadanka u dhashay oo maxaa dhaa nin rag ah oo boqollo ah oo sagaal ku dhashay adna sagaal ku dhalatay kaama xiniyo yaro ayaad ku sheegaysaa inuu haaf yahay weliba dumarka kasii naaqusan yahay taana la yeeli maayo taana waxay ahayd xaq darro xilligaana waxaad sameeyey dowladda gacanta ku hayay nin wuxuu ahaa majeerteena cabdulaahi yuusuf muhiimadu marka waxay tahay hadda 4.5 waa laga tegay laakiin budlayna 3.5 aad ku dhaqantaaye kors ku soo qaad haddaad tagtidna tagta ayaa ku tabaa lagu dhahayaa oo ka salaamaya okay hadda waxaan ku soo gabagabeynaya xamdiyey warheedhe siirka ummadda soomaaliyeed baa raadinayn hanoo eegina shaldad baa laydii soomaali wakala ku heshiiyey anagu maanta somalilan markan kasoo jeedo waxaa meesha u aragnaa inay budlayn walahi aqaalad waddo haddii xamarkiinaba u arkaan dadkii koonfurta kasoo jeedana budlayn inay daynayso dowladnimada soomaaliya cunaha hayso soomaaliyeed sheeganaysa haddana inay dadka cunaha haysaa la arkaa nimayo how waad goosta saa ku taga deged baad haysataan ma garanaysaayo dhul baad haysataan walaalihii baa wax siin weydeen kii caalamka inala sameeyey inagu dulman mafahamsa wixii anaga gudaha yada anagaa ka tashanayna xagga dig laakiinse koonfurta waxaan leeyahay war anoo iska joogaa puntland oo dowlad goboleeda baan ciidan inii soo diray oo tacab iyo dhaqaale kadib usaa soo diinay iyo xoolo iyo wiilad iga dhamaadeen maxaa waxaasu dhe halkankaa geliyey hadda waan goosanayaa ammaanaan isasiino dalka fiisa lagu kala gelayaa duudayda waan xiranayaa adduunkaas laba wadaad leedahay laba wadoo keliya budlayn haddaad tahay laba wadoo keliyaad leedahay wada waa wadadan somaliland niyaw dhegayso gobolkama hadlin wadooyinka layska gala dee dadka isku xidhan ka hadlaya wado xalka somaliland bay ka baxdaa waa loogayahay wadana kaalkaciya dhulkaasay ka timaadaa ka waran hadduu wadadan somalilandna kaa xidhato kaalkaciyana kaa xidhato soo bada ku magaranaysaa kula ciladaa ku guyubaysa waa mahadsantahay thank you waa kuma qayaa way ku jawaabi doonaa waa soo qabanayna haye thank you waaye qofka ku xiga hello hallow maqasha low aad buu qofaa shaqadka wuxuu yahay iga raali noqda dad kusoo isu kala horreeyeen baan usoo kala qabanayaa sweden laftigeeda cabaar waa wactamaysay sweden hallow ma maqasha hallow yes soo dhow iska gaabi ka kale iga daawanaysad iska gaabi adoo raaliya waa mahadsantahay xabiibti haya ku soco xaggee kasoo jeeda hadda gobolke xamdiyey anigu maaha waxaan u malaynayaa inaad ba haddaan gobolkan kasoo jeedo haddaan kuu sheego inaad ba aad tiraahdo kama soo jeedido sidaan u hadlaya aad ka yaatid maya hadalka bila qofka bila aadanka wuu isbedeli karayaa luuqadiisa hadduu qurba joog in badan noqdo ama meelo dad kale ku badan yihiin ay joogaan markaa ku soco halkee kasoo jeedaa anigu boosaasaan kasoo jeedaa kowde haye ku soco gurcana waan ku dhashay intaasaan ku laakaaday ma garan tee markaa waxa weeye dhib male waxa weeye sinjigaagana naag waxaa tahay de halkaas wadankaas halkana ciiddaada u dhalatay labada wadanbaba u dhaxaysaa ku soco almajeerteeniyaan ahay markaa xabiibti caawa waan ka helay barnaamijkaag inkastoo aanan markii ugu horreysa aanan aada weyn ka leeday arrintaas maadaama almajeerteeniya tahay duriyadana aad kasoo jeedid haddana waxaweye dhanaan waxaa tahay dhanaan may dhanaan geel ku soco ha ku soco kusoco muqdisho meeqaamkeeda ma baryaysay xaq bay u leedahay ma garaa haye waanay helaysaa butlana laga baryi maayo barilana laga baryi maayo ma garaa haye
عدي قرحانيسه ها قرحته عدي تغيسه ها اسك تغتو عدي جوغيسه وا لو باهي ها جوغان ما غراته هذا هو كزعو مركا نينكي ها ادلايا ها اسك هادلوكي اموسينا وا ابو اموسي مقدسه ميقامكيده وا ليدهي وانا هشاي عدنا كبري ميسو قران لو سكونيا انو وركيغا بدين مايو قف كلا جاني سينيا مركا مقدسه ميقامكيده ويلهلهي يدو على قبيليه وحاسنا عيد لو شابدين ان حدنا ليس جوجين ماي ما قرا سيده سو اي اد بابو مهتصنت ثانك يو اد بابو مهتصنت اي غبدان برعي كدلتي ها برعي غبدان كدلتي وانا ري بود لين رنتينا كادش ثانك يو لالا قف كوجي هلو هلو مين مغشا لندن لندن هلو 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 ها كوسعو كوسعو مين مغشا ها كوسعو وا كوجيرتا برامج كوسعو مربو كاغو اي كونفورت اه كوسا ايو ايغو اوا ايو تاع مقدس حقا دي على بر نين قال باين شيخ على قال ده هاي مركه مخا اي قرتين انا دي هي ريرن جيرين ريتايا نشان دي دبان كل شيء ما هاي حسابها ان ليس مقاله المقدس وحي على بر كلام ما ما قاعده على دراني waxa madaxka abaa Soomaaliland
aan saaq ahayn ba soo qabto abdullahi hoow ninka samaroonka de ma dhahan dhulka anaga iskale dhul Soomaaliland wala wada leeyo oo cid kasta xaq iyo xuquuqdeeda lagu siiya marka muhiimada waxay tahay reerahan siyaasad bay wataan sagaalka gobol ku sheegayaan haday kismaayo ahmed madowa qabsaday al shabaab buu ku tagay umu dhalan 20 sano ka hor maxaa la dhahay nimanka ogaadin hal xil dibaana kuma lahayn amba hal wasiir kuma lahayn maxaa la kismaayo maanta waxay ku leeyeen anaga leh sagaalka gobol bay ku tirsanayaan waa khald wayna soo fahantay kan kaaga sheekada waxaan keenay waxa taas keenay ismaaya laga aamusay adiga koow waxa la yiri dhug marka lagu soo galo waa lagu balbalaartaa in muqdisho lagu sheegto waxa keenay ismaaya taxray soo degna loogu yimid xoolaha ku raacan jiray xoolo dhaqata aha ma fahmaysaa lixdan sano un bay taariikhda Soomaali lixdan sano ma dhaafto lixdan sano waxa ku heshiisay Soomaaliland baa ku timid maxaa dhahayaan bishii aad ogtahay imika ma garanaysaa imika ayaa hadan loo dabaaldegay June 26 June saacadda 6 duhurnimo tahay Soomaaliland baa kugu soo darsatay laakiin kaxiligaas Soomaalinimo la qaatay ee ka hor yaa degna ya xoolaha ku raaci jiray meeshii wadanku wuu ballaadhay 200 qof oo kaliya ku noolaa bari 200 qof oo kaliya ayay kow ku noolaa banaadirtaasi aan baxa martaaba tuulo yar bay ahayd yey ahaayeen dadkaas oo dad hawiya ma ahayn waa la xaqiraya Soomaali baa iska lehbaa lagu leeyahay Soomaali ma lahana magaalada ninka caanaha iyo qoryaha keena iska leh taas oo dhahay hawiya keena qoryaha iyo caanaha kismaayana waxa qoryaha iyo caanaha keena waa gaal jecel shiiqaal ayramale biyamaal wardaaya qoryaha iyo caanaha ayaa waayo dadka aad tirinaysid dadka aad tirinaysid waayo shadal hawiya maaha xagee ka yimaadeen hawiya iyo darwa hawiya iyo soo imaay rsamaala maaha soo imaay homa imaay rsamaala maaha maantana waxa qabiilkii ceerteeniya dad waxay ahaayeen calaashan boosaasi wax ka soo qaada oo maryaha ku iibiyay iyaga taa ku qirsan ogaadeen dad al shabaab ku yimid bay ahaayeen madax markay noqdeen anaga maanta oo ku faanayaan biri uu ka tagay madaxweynahan ninkii markaa qabsaday nin walba ninkii qabsaday ha ku faano laakiin dhulkaas dhul irr Soomaala weeyaan ragana doon baa laga soo dejiyaa baa ilaa inta aad baan ku salaamayaa qofka xiga channel ku siinaya waxaan biya waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaad adiga wax dhan ku leeyahayda sanaaga magaale ku bilow salaad lixda gobolo Soomaaliland bay kamid yihiin salaad lixda gobolo Soomaaliland ayay kamid yihiin ninkii diiday inuu Soomaaliland yahayna abaayo ninkii diidana salaadna waxa u badan salaadna waxa u badan haday sool iyo salaad tahay waxa u badan habar jecel iyo habar yoonis iyo madhibaan mid maxaa la dhahayay maxaa la dhahayay waxa soo raaca dhulbahantaasa marka muhiimadu waxay tahay waxa weeye dhulku ma socdo ee dadkaas socda shalay adaa yimid maantana adaa tegaya weya waa ku salaamaya aya midda kaliya toodka kula dadaalanaya kismaaya caanaha ayaa keena waxay maanta muqdisho lagu sheegtay qaraara wuxuu dadka ku bareebeeyey iyo arajaan iyo reerkan garaayo degan kismaaya bilaaw ahayd kismaaya markii laga soo jeestayna muqdisho lagugu qabsaday kismaaya haddaad ku qabsan lahayd muqdisho laguma qabsadeen aada weyn aad baan kuu salaamaya oo mahadsanta waa yahay saa soo kala horreysan janiska waa kan de waa kan wasuga suga saa soo kala horreysan italiya embada waa timisay italiya reer italiya masaakiinta waa ban yasaag ma soo qabtabe reer italiya ma maqlaysa ku soo waa ku jirtaa qadka gobolkee ka soo jeeda iga gaali ka kale adiga daawan sidiga gaali walaal waxaan ka soo jeeda halkee hello ha ku soco walaal waa lagu maqlayaa ku soco walaal waxaan ka soo jeedaa Puntland waxa ka hadlaysay
xaqiiqada ka hadal yeesheen ay ku yeesheen ha xaqiiqada ay yeesheen gobolka Banaadir ku soo saabsan yahay umaleena ha ha bramsh qosas iyo budleena triwan goosanay maamul goboleed Soomaaliya ayaa u horseego yiri anaga caasha maamul goboleed keenna calanka buluug ga kala qaybiyay 425 ya keenay arrimuhu way farabadan yihiin ku soo maya hadii aan ka hadlo arinta Puntland iyo goosadka horta Puntland ma goosan karto Soomaaliya walaal maanta meel aan ka aadi karno ma jirto ma garad hooyada Soomaaliyeed ba tii hay taas waa wax laga sameeyay oo waxa waayay wax ilaa hadda xaqiiqo ayuu lahayn maahan ma garad anaa daawado dhigaystay odayaashii ku soo xilibanadii Puntland ka soo jeeday mideeda kale baqaan kan baa isha tokol walaal goolka hay gobol Soomaaligana waxa uu leeyahay xuquuq horta ma ay walaalka min degmada walaalahay ay Soomaaliya ka mid tahayna waa dad hawiya oo badan laakiin gobolka Banaadir walaal wax ku sheegayaa in uu ka mid yahay gobolada Soomaaliya gobol walba oo Soomaaliyana xaq uu leeyahay in saddex muddo uu helo ma garad gobol walba oo Soomaaliya ka mid ah walaal xaq uu leeyahay saddex xubno oo matalaad ma garad saddex xubno marka waxa la diidan yahay walaalo Puntland inta ay la qeybinayso wax kale tamaahan bursigaas ama in la kala bato hawiye iyo daarood ay kala bataan waxa waaye se bursigaas waaye waxa la isku haysta ma garad okay gobolka Banaadir madig sidan ognahay hawiye kaliya ma degano beelo kala shabeelaha shanaada la degin maad ka soo horjeedaa kuwaan hadday ku raasida ku lay ku yeeshaa hawiye maya kama soo hor anaga gobolka Banaadir cidii rabta hadda tokto kama soo horjeedna laakiin waxa aan ka hadlayo walaal gobolka Banaadir gobolada Soomaaliya uu kamid yahay xaq uu u leeyahay in saddex xubnood oo matalada uu helo sida sharciga ah gobolka Banaadir ma ahan maamul goboleed dastuurka waxa ku qoran maamul goboleed walaal saddex gobol laba gobol iyo ka badan ama laba gobol iyo bar in maamul goboleed ay noqon karaan sababta 13 xubnood loo siiyay walaal waa sad bursi mideeda kale maantana waxa dhahaysay cashuurta ugu badan oo Puntland ay isticmaasho ama xaalad imey hadii maanta la sameeyo ari waxaan aaminsanahay meel Soomaaliya ugu dhaqaaqa badan inay ka mid tahay Puntland sababtoo ah Puntland kadee leedahay waxa waa dhaqaale badan meelo badan oo dhaqaale ay kasoo galaan baa jira ganacsato badan baa waddan ku nool u hadli maayo inaan kasoo jeedo walaal Puntland xaqiiqada marka laga hadlaa sidaas ah waa ka xunnahay dhibaatooyinka iyo gobolka Banaadir waxyaalaha ka dhaca waa ka xunnaa waa la qeybsanaa waa dad walaalaheena laakiin dee in la kala sabbato dee walaal la taas la iskuma ogeyn wax sharciya iyo dastuur ku qoranna maaha daro waa sax okay isu ka daba markinka wax yar igal maadaama aad ka dhawaajisaa tiri hawiye nagama xubno banaanayo inuu ka xubno banaada maaha maamul goboleed baa ka baxay dowladda hadday noqoto maxaa la dhahayay Budleyn hadday noqoto maxaa la dhahayay Kismaayo hadday noqoto Laamusan Cala Maxamed casho maamul goboleedada awdaarood ku sheegto xitaa Khaatimo ku darso xitaa ku darso maxaa la dhahaa Calaashan intaasoo meel baad goosato samaysatay maxaad u diidan tahay hawiye hal meel uu marka hore lahaa oo loo ogolaa oo gol mudug ahayd waliba inta la jiidanayay meeshii labaad in Banaadir markii la siiyay labada maamul goboleed kariyo Soomaaliya ku leeyahay maxaad u daba ordaysaa adiga imisa maamul goboleed aad u haysataa ina sida loo dhigo moogrid saa ina loo dhigo moogrid ka caatri hawiye inuu waan ku dhagaystay isugde aan kaaga wada jawaabka bacdi waan kaaga baxayaa markay gaana hadalka intaasoo maamul adiga daarood ahaana waxa tiri hawiye ahaan inuu iga bato maaha labada maamul goboleed ba hawiye leeyahay waa Banaadir iyo galmudug adigana intaasu meeladan kuusoo diray aad sheegataa aad ku faantaa ma fahmaysaa weliba hadday xitaa shanta soomaali noqoto adiga oo la wada degan yahay la og yahay soomaali etoobiya amba soomaali kenya waa sheegataa okay lambar 2 markii 18 xildhibaan adigoo Budleyn ah oo ma garanaysaayay lagu siinayay golaha sare laga siinay aqalka hawiye kamu hadlay maanta 13 haddii la siiyo maxaad ugu hadlaysaa 18 ka horreeyaad qaadatay okay cashuurta waxaa tiri anaga naga soo baxdaa cashuurta Banaadir laga qaado maamul goboleed baa tahay isugu maay kuwa diin maay saadigii ku badso kan kugu badinaya
ashuurta maamul goboleed baa tahay dowladda federaalka soomaaliya hoos tagaa tahay dowladda federaalka soomaaliya wixii ka soo baxa banaadir ka soo baxa tegada kadib ku taala airportki baa ku yaala banaadir wixii ka soo baxa waa lagu keenaa oo waxa lagu keenaa garow iyo boosaaso sabab baa marka u diidan tahay walaalka maanta haduu isagu xaq u leeyahay 18kii gobol hore awal hore 8 gobol bay ahaayeen soomaaliya dawladdii kacdaanka waxay samaysay inay 18 kala ka sii dhex saarto 18 ka dhigto soomaaliya ee goboladooda maadaama maxaa dhaa gobolkii uu 18kii hore ka 8dii hore uu kamid ahaa hadii xaqiisi intaas oo sano uu la'aa maanta hadii la siinayo xaqiisi cid kastana ay degto da inaad daba ordid ama guri dhigto xalad waayo ku soo amarka okay walaalay waxaan kuu sheegayaa horta dastuur waddanka uu samaystay oo u yaala jira ma garatay anagu kama xumin walaalaheen hawiye haddii ay wax samaysanayaan iyo maamulo samaysanayaan laakiin dastuurka oo sida sharciga oo la waafaqsan yahay oo la isku raacay waa laba gobol iyo ka badan inay maamul noqon karaan walaalay ma garatay sababta aanu ugu dheganahay oo aanu u haysano maalin kasta in la dhinac maro dastuurka soomaaliya ugu yaala taas wax la yeelayo maaha walaal wixii la isku afgartay oo la wada qortay haddii maalin kasta la jabiyo maalin kasta la jabiyo qof walba siduu rabo soo u dhaqmi maayo mrbuntland kamida soo dhihi maayo ana maamul goboleed baan aha walaal goboleed haddii banaadir laga dhigo waa hal gobole sidee maamul goboleed ku noqonayo maadaama wax lagu heshiiyey oo dastuur markii kow la dhisayay lagu heshiiyey ay tahay budlayn baad sheegatay budlayn waxaa la og yahay majeerteen keliya ma dego dad soomaaliyeed baa ku heshiiyey maanta waxaa kula degan budlayn iska daa walaalaha iyo kab iyo lalax iska daa beesha ma dhibaan garaad amba beesha maxaa la dhahay maxamed gargaartaa kula degan waa dad soomaaliyeed calanka buluuga iyo cadaanka iyo akhtarka iskugu jira xidigta dhexda ugu jirto oo aad hoostiisa harsatid raggii sameeye weeyaan dastuurka budlayn raggii kula ansixiye weeyaan dhulkana kula degana maxaad u siin laaday xaqoodii haddii marka wixii xeerka dhigateen baad jibiseen raggii calanka sameeyey raggii dhulka kula dhisay raggii dhagayso dhagayso raggii maanta 3.5 inaad budlayn ula dhaqantid oo kasoo xidhatid shirkii wadahadalka budlayn marka la dhaho maqabiil majeerteen keliya wadahadlaya markay majeerteen oo dhan wadahadleen ba beebadin xidha beeshii madhibaanoo taagin xaq miyay tahay marka taas taateedii weeyaan abuxajista markii dhegeyso walaal meesha hadda aa sheegaysa madhibaan soomaaliya meel kasta way degaan budlayn baan ka hadla hadda somaalida waan degaa cid kasta meel kasta soomaalida ta waan degaa budlayn xaqayga kuma haysto waa sidaad adiga maga u qoysi walaal su-aashaan kaaga jawaabaya kusoco hor dadkaas waa dad soomaaliyeed oo walaalaheena ma garatay kusoco waxa waaye dulmiguna meel kasta waa yaallaa wax puntland keliya ku kooban inaadan eeg dulmigii meel kasta kanna dulmigii waad u diidaysaa hadda haddii xaqoodi heleen leo 3.5 baad ku dhaqantaan thank you waainalama degano ina madhibaan inalama degano madhibaan waad isla degtaan waa dadka calanka inii sameeyey waa dadka soo budlayn inila dhisay waa dadka waddanka u dhashay budlayn ka hor dhulka waxaa dhihi jiray udugga dhulka faaxa ma fahmaysaa dadkaas waad xaqirteen 3.5 aana ula dhaqantaan markaad budlayn ay adiga hoostaada soo hagaajisid ayaa markaasaa ku dartusan kartaa federaalka hor iman kartaa iyo madaxda kale waa ku salaamaya dadka kale jaan siinaya kusheegayaa horta maanta soomaaliya wax waayeyadii waa wax waaye ninkan aan la leeyahay farmaajaa rabaa hal eray aan ka dhaho walaalay anoo farmaajo aana gafiyo qalad aana u geysanay horta ninka farmaajo waa ma garatay maanta iska qabsado soomaaliyana waxa waaye qabiil walba uu qayliyo uu qabiil walba waxa waaye eex gooniya uu sheegto waxa keena horta oo sababay waa madaxweynaha dalka ninka ka ah hogaamiyaha waa farmaajo ma garat sababta uu sidaa u yeelayo maanta inuu qalinka ku duugo oo ansixiyo gobolka banaadir 13 xubnood oo matalaada bay ku yeesheen xukuumadda soomaaliya wax kaleeta maaha ninkan wuxuu rabaa beri sidii uu kusoo laaban lahaa kaabeynkana uu ku geli lahaa laakiin ma oga isaga dhibaatada ka dhalan karta waxyaalaha uu samaynayo oo dastuurka waxa waaye aan waafaqsanayn in beelaha soomaaliyeed uu iska horkeeno in waxa waaye dadka soomaaliyeed oo walaalaha ahaa iyo wada deganaa oo waxa waaye heshiiska ahaa
تستور سميستي ونظام سميستي إنه واحد أنا تو كعيار ولا بري يسوي حكا بينك كوي ما لها وكشقيور ربا دكتور واحد إيش كده عيار ما أنا ويجي دارو ودد وددكن ولي جود استقال جيران ولي جود استير جيران ولي شنجر ولي جود الاسخاق شنجر ولي جود استعوار هذا هو هذا كوحان كوسو قبل جبيني يا وهذا كوحان كوسو قبل جبيني يا بود لين بات هاي بود لين بات هاي ده جايسو ده جايسو بود لين بات هاي ولا على ده جايسو ولا على مدي ذاك الحمد دارون عيب أخو وجر هنا على المعارض دارون عيب بس كسر وكان ده مركز كتورطة هنا على أنت الحدني سبة أنت الحدني سبة كمان حدني نشيك كله واحد كهدني سي واحد تري ده جايسو ده واحد تري الهوية يا دارون وكلا برت مرة باتري علشان إني هوية نقبل طعنة سبدة سبدة هنا على شرعي شرعي واحد كبح شرعي نين ما شرتينا سمية ما يلينو فار بين تفاف نين ما شرتينا كاني عذير كابا كاني عبد الله يوسف كاني بيرك ولي بكوتشي بيرك سنقص المركو نقول إنا يرو مدي معنا لا غلا بيرك الله غصارة إنا على سرتين ودم بهينا ده جايسو أنا كمان عبي دارات لكن دارات كرونتا نشيعا إني كموي أنا عيد كلامنا ولا مية إني كموي أنا سياسة عيد كلامنا تقعد مية هوية وات كت مطحن دل كسي أوبت كسي بعض ليسان ما أنا كست حسوق بات كردان أوبت كني ما ملقى بلا ده دولا كلام بحذين ما أنت نبنادر هدي وحلاو وقلاري أو ما أنت دولا تصير عسير هاي وحكسيي إن الدعر كود التار هاي سطان معهم ما فهمسا وكاعد حسوق يسيب أنا نقول كسوت كذا إن هذا كاعد حسوق يسيب أنا كسوت كذا هوية حسوق يسيب أنا نقول هاي ليك توم بلا يجمل لوجين سيدي يا طوانك عبناد سيدي يا طوانك عبناد مركز كقاعدين سيفدر على الصومالية أديك أبض لينا هوية ميوكو وقب صدا محاحنا سن ماذا كاري ولا أركي ما أنت ما شرتني يا أنا يهين مقرنا سعي عدوك الصومالي ولا أركي أنا يفيري سيفشر عيابك صعدا المعذرتي هوية أما تتكلم ولا لها النهاية هوية سيفشر عيابك ولا قمي تستور كيس إنجليز مريم ولا الله أني شرعي قال إلى أوكي شرعي قال أوكي وامها تصنت ويل ونكسن شرعي قبعد إلى لسه سماها ماركو هرب بضلين مع ملقبالات باطاي فار تريب بنت فايفات كده كانت شرعي قصو إلى لي دلك كله دقنا علن كي دلك كله سمي كسر نباتة ده أدوك جزيرس وسير بوحك وما هيستان أو حلد بانك وما هيستان أو أضيع شد قميت كمانك استي بابات كصحرة تا وإنا أتفهم تا ماركو هرب هداد شرعي قال أدوك إلى لي ماركو هرب هوي عقلي ملا ولا الكي بتكوني بس عادر حركاس عادر حما كون شيغا بوسط يا يعقوب وكو سلام يا ميو قفكه كو خيغان كا قبان يا واد حيجيسا هلاو هلاو والله بلا تلا سوماردو تحان واي سودو سودو ميمو قشالو هلاو وادو يا جماعه قاعد ايدو وي سودو كو سوو لا فكو جرا اندو هاي أنا أعرف أن هذا المكان هو مكان للمدينة قبل كيسو بستين أول قبل كيسو مقام يبتولد على كارس طي حلو كتب دكان يوحي كبتل كران لما تشاوي أسكالة أنا بالكي هرشبة الهوية أسكالة تلمد الهوية أسكالة هرشبة الهدري لو كونفور كالبيت بربلين برا رحوين باله أنا تين أخوتو مامل كاس ليرادو تشوبلين هوية يطير باتكن يرحوين أيو مينورت بيكيين متي إذا لبعد طوما يمركي أكار قيربي بقول كيبا تتبتن إيشا وادول كوكي يا وادول هوية وادول وادول والي وادول دول إر سلام سمالة ده إر سواي إر سمالة ده مركز وقل أي حنبار واي وارك دول كل هوية سهوية كامر مركز جوكتد وحاكونا الأفر بليون يو إنكبضان لان تاع قايمر تاع كبح الكرو و هي كو جيرتا 60 كيلومتر لا كرو انا وحا كنت على 4 طول انا من 10 قيس باك وحا بدل كاس بنانيس كو غفانين او قرفها او سنعيدتي كرين او وخي لوغه كوري قبا دولكا وبيدا لا دولكا برواقه لا دولكا تيغانكا دولكا اي تدتي كران نولش فيعان كونفو تاع قايك tankii inaad arinan galmudug baa soo galay oo runta u kala sheegay dadkii meesha ka jaqjaq lahaa
aad baad u mahadsantahay galmudugna waxaanu leenahay dawladdiina dhisateen waa ku mahadsantahay waa dawladdu horeysay walaalaha maxamed gargaarto dulman siisay wasiir buuxa iyo saddex xil dhiban waan u hambalyeynaynaa waxaan leenahay thank you dawa mahadsantahay naada haye qofka ku xiga halo halo yara gabi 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 tv ga diga daawana sidiga gabi adeer iga gabi warda gabi tv qofka ku xiga siinana chance kaas meel buux ka daawani halo halo assalamu alaykum wa salaam soo dhawow intee ka soo jeeda harbud la infaca maasha ku badana ku soco maxaa la hinaasteen teeni oo naag hinaastay baad noqoteen ma sir tirki dhirsiina wanaagu filan waaya leeyi hay
نينك كلي دونك سرعة إما كمرأي كم بتشوك تلفون كأجام بكلي ده صاروا أركو وحد كتك تي محل هاي قحون تنيمة قف قحون تنيمة وطن كاد ما أنت كتك تاد كتشوك تيد نينك وطن كأول شيء كم بدنا نسيد تاريخ لنا ما كله هانسيد ما فهمي كرتام ويا وحد كتة هاي تنبي بقى كتة هاي أما وحد كتة هاي نينسو جلوتيا سد أسد سومالي أدي أنا كتة لكن نين أبتيجي لشوقات هاي كبرك أيام مقرن سلقة بدي سد أتكو خمسة تين معمول قبلات ده أنا بس قالك قبلات كوف هانسيد أما روك هذه سو ترين سيدنا سياسة بعد هوية مسك حدا وحد كلا دي شيء نمك الدرات نمك إيرس ماله كان وساق بطريقة واحد حسوق ضمال بطريقة داي كان واحد طريق عيسى وادو واحد قاضي أو دولة بنكسيه كان واحد سميس واحد طريق المحل ده هاي يادو مدي معنا وبيتجمع بطوه واحد فقوق ضي أو دنيك كلا إلى لنا هنا ذير كابوها بعد ذير كابوها الله ود حرسته أو يري هوية مدي معنا كلا إلى ليه وأصلا ده شانه أو ورنيك 4.5 سمية سومالي كلا قيبيه أو ده لاندرا أو شرف له أو لا يقانا هاف كدي ما فهمي سام. أوكي واحد سامي ستي قال واحد واحد سامي يا مامل قبل هذا سومالي علن كده بس يكلم عن عنطي هوية مسكين نمدي ساد أديك سنسي راح يد مامل قبل هذا بس سامي يا حمرنا وان كل لا يهاي. وبعد كذا بعد لب حري واحد جستي نور كذا كلا خيوين كنا بدنا يكون سحران عشورت بلادري حمر لقى قادل لقوه بيلا ويا فدر على كبد هستك تاع معنك استح سوق بعد كذا صد صن نبدو ما أجريد حتى نو حد دون سياسة داس إن البنادر مكان كذا كوك بستي مهما دو مركع واحد تاعي ولا على خم تكوش بالله أنا ما كاي رفيع إلا فانك قل دي فانك حتى كوس عمر كذا كوس أوكي عندي أرض ما صدق أرض ما عن شعر الله ها تدسي علي تواصل وادب أفكارك كم عيلو أفكارك كم عيلو باي كوسا عويا واحد عند عرض ما أنتوا حالا حابو قبشرة عرض عبد ما أنت بعرض خرعة حالا ضم ما هو دار عرض ما أنت حال ما يوانين أسد تبين شدك زمان قرن هذو حالا حالي تون بعكس قبتي وحص ولا قص قبتي ما أنت دار عرض وانين ميلو البتكن سواحد ما أنت ما على قص قبتي تعرفك عرض هيدا هاي كوسا أنا لقبل ضلك صوماليو أفرت بين شغلة حد حد هذاك السنة دكان حد يلا ده محن كره إيش إن ما كان ترسم يعني بلوك هذا لين يوم هذا وقت ما يكلم كنت ترسم لكن صومالي تحت هذا مشارتي سرعة كا قلبي هذا إنه قطن السرعة دكان حد إنه قطن شغلة ما دحين السرعة دكان حد يكبر إنه قطن إبنكم ترى حضو هوية دول كيس وعلو ترى حاجة غير بالد دكان إيري بالد دكان خير حمر بالد دكان إدول بالد دكان أو محن كره هاي كتر حضا ما كانت هوية دول بوها أو إنه كبر ما دي ديسا أبا يا بري ما دي ديسا علنكا بري أم بعلنكا بودلين أنا أنسى مية ما دي ديسا مديبانا إن أنت استوركا أنا كقولان ديسا دولة بودلين كقولان ديسا ما دي ديسا سواي 3.5 هذا كده غدا ماشى ما رح نكمل نقطان إني جاي يا شمية حتى هنا عدنا كده بحش أنا أضرينه حبيبي ما أنت محاكورة هوية وحقوق قلالها حبيبي وحقوق تاجرنا لكن إيه محاورة هوية إلهي بيجدلي إيه قلاله إيه حركة حقوق القلاني عادي قدارة ده مكوه قلية عادي قدارة ده مكوه قلية محا هوية وضد بلارن لا جيسو هوية والله ما بلارن هوية عدك استولية أنا هو حنا جبر دارا وحقوق لكن أدو هوي وحلا ما كنت تصدق أدو 0.5 أنا هو حاشا أنا كلامي يقدر دقي إيه أنا هوي يقدر مودي 0.5 أنا ده يدقيسو هذا الكلام كله سكرو 0.5 هوي يقدر مودي ده يدقيسو 0.5 هوي يقدر مودي أنا كلامي يقدر دقي دولة دل على تنصر كهشرك عطون أنا كلامي يقدر دقي ما فهمي سا أنا كلامي أنا يقول داري يري 0.5 هو سياسة لوكل الدنيا ولا لها ما أنت ده هذا الكوالا على إسق إسق ده أنت جواب تقصي إسق إسق ده إسق على هاي كحنا أقنا إسق وحوية 0.5 واحد ترى هوية كارجع إيه كمان دين هوية 0.5 هوية أنا وحبي إيه مجي سنين أوه قاعدي أما كعروة أخي رسالة ده واحد لقى صوت تجي أبلا هذا دون تلقى صوت تشي أيو أنا كنا أوه قاعد أوه قاعد معه أوه قاعد هو عرضه كافر وقى صوت تجا وقاعد يبوتني سيدي أبو مقرن سايي كده ده لو ماشي إسق تشوي حوجا أقولي مركز السؤال إني أنا اللي أنكش فكرت أنا أنكش شوي لكن إنك يوش مبرو واقلي صومالينا يتصي عادي كلام حال هاي 4.5 نا يقدر دقي لو عطسنا كار أو يري متي نصب خاصي دقي وعادي كلام دارو ده لنا ما ها وعادي كلام متشرتنا وعبد الله يوسف مركا وعينا تامس كحدا كشتا هوية ما أنت وح أجادي لما ذكر يلا بعدين كل كشر وح أجادي إنه ولا الكد المية هاي يا كدن بيد دارو 4.5 يا كدن بيد دارو هاي كلا صارن صوماليا دلو حسوقي يا نباتنا وجستي دارو
يا مقرصة إساق دبات لو جستي دارو ما مل قبل هذا ضيع كأنه يبود لين هوه الرئيسي دارو هذا حمر يكد جلاد هاي أو ما عندك استرجع هوية أو ما تعلمين تاع يا عرور تقل إن تبي سا يا ما رح يوجو خرئيسة ما قرنا سايب بنادر ما مل إسا كرك يا كتشرة دارو تهرون توين هذا الوقت ما على شيء داكو يا تسعة تسعة Yeah.
هاي فرماتش وحو كاني بنادر انو سي حقي دي مدح ويني مركا جيري بوسقنا حق وحو سي دابا يا هذاك كلا سكنو هذاك كان كلا سكنو ابا بليس وحيقه وحيقه يا هان كلا سكنو هذاك ايه حلق ما انت ما انت مدح وينها محل دا حمر ام كفرو دان ام سوماليو دان فرماتش ما انت وحو كاني انو دهو ان مقرنا سايه وحن بنادر ايا سينينا مقان كا بنادر مثلات سينينا 13 حبلوت اوكي وا لوو روعه وا لا صحيحه سماح الدبانه يا وخي يدن اوكي مخا marka madaxweynihii ninka marka wadanka matalayay wuxuu aha nin majeerteen u aha oo wuxuu aha ninka adeerka isaga keenay 4.25 xildhibaanadina way ku saxeexeen muhiimada waxay tahay adeerka ayaa hadla oo ninki ninki habar gidir buu aha magciisa iga maqare ninki habar gidir aydid aydid baa hadla wuxuu yiraa marka joogay meesha ma yeelayno ma dhiban waa niman nasab ah oo la yaqaano oo anaga naga mid ah jifideeda sorry marka ahsaasa marka hadana laga gaad bata oo 4.5 na lagu riixay ma faad maasha maasha nan joogin maasha na waa kam maqna Soomaali laan hadda iga ridi lahayd maasha way kam maqnayd isaaq mu joogin oo mu saaciin arintaas waxna kamu ogeyn marka imaade riyaad waxa Soomaali rogaya oo dadka burburinaya way iniga dama ya daarad baan madax ka wariya ilaahay uu mudisi yaqaana daarad baan madax ka ahaan kulayahay anigu daarad baan madax ka aha asagaana keenay madaxweynaha dalka daarad buu markaa ah rama jeerteen buu aha oo abdullahi yusuf buu aha wariya ilaahay yaqaana abdullahi yusuf baa ninka ugu xidiga badnaa dagaysto nix soomaali oo xidiga badnaa waxa ay tahay ka xidiga badnaa horta baa heerkiina ah naama nahay dema ya nin tumaalu ha tumaaliye ma diba shaqas kumale sida ma jirteen ya saaqo kala nuskuna nin tumaalu ha ninki ugu xidiga badna ha waa nin Soomaaliyeed waa gabeesh ma diba baan la dhaha dema la waa kala qaybse labad ex siyaasada waa siyaasada waa sal siyaasada dina sab hada kala qaybse tumaalada tumaalu waa laba ka kala dhigateen sama la wa ku salaamay wa isku xiiqnay wa ku salaamay wa mahadsantay walaal xamdi wa salaam ya laakin waxa la yiri si aan urudo ma puchin kara anagu marka dadkan xamriyo qadaad weynta inta ka meelaha ka xamri anagu saasun baan waragna xamdi wa salaam على كل حال على كل حال دارودا واحد يقديسان هويه وهس اروسننا هويه وهس كو يمننا هويه وهس بلانسننا هويه وهس كو هيليننا انك حتى كبتي لحد بها نو هيلسو اوكي هيك ما ديبانا شرفت بدل بودلان محي كو هايستان بودلان وودن كودي ايغا دولك ايغا علن كسميهي ايغا دولك لا ديساي وا نيمن بونلاندر اه وا نيمن كي دالك maadeen warragiina soo dhaweeyay sabab baad u xaqiraysaan shirki budlayn idagaysa baayo shirki budlayn wada hadalka budlayn soo ragii inta calanka sameeyo maxaa loo ixtiraam waay maxaa shirki loogu soo diri waay baabada looga xidha in maad rayaal isla yaaba reer kufsilaan ina ade reer kufsilaan ina habeen ugu dhaariya duqsiga meelaha dulduulayaad noqoteen ee naga fadhiista meel naga fadhiista shinni diba la soo qaban lahayay duqsi uma tacal hadle abu salaamay ayaa tawasku iqray waanad sentid diyana chan sinaya abuana diyana chan sinay in badan soo waxday inshaalla waan ku nusanaya diyana inshaalla diyana khadka waad ka baxday nasiibkaaga qof kale sinayna abana soo wax diyana inshaalla qofka ku jira waa kaaga bixi doona in badan baad iyo casi abuanadeeda raali noqo ee gabadha ma isku dheeraanay wala way xiyaq saal ka saay xantay yaana nasiibkaaga waxa weeye waa ku soo way soo gaagli waayay iga raali noqo insha Allah qofka ku xigan jaan siin doona South Africa soo gashay sawada dhawaad insha Allah South Africa soo gashay insha Allah waa ka baxday hadana Somalian jaan siinayna okay Somalian jaan siinayna sawada dhawaad walaal bilaa wala iska xiqayaan ku yiri
daarood mid baan ka yeelin anagana aan isku habar waacanno iniguna aan isku habar waacanina taasaan ka yeelaynin raali noqdo insha allah dee dadka waxa weeye adan chances dhaasi xitaa aan ku celiyo ma qabanayaan naga daaya soo wacta moo iniguna sheekadeena si wantana marka muhiimadu waxay tahay walaalayaalow hore loo yiri qabri daarood maxaa la yiri yahiil hawiye midna lama arko daarood odaygii daarood ha qabrigiisina lama arko ma siyaartaan hawiyena iskuma hiiliyo isagiyo walaalo ahba sii kala jajabsan sagii baa dadkiisa ka kala maqmaqan yahay nanti waxaan ku konton iyo afartid raggii ka baxaa ka maqan kuwii ka horreeya ka maqan ismaba raadsadaba fahmisaan xabwaanada soo gashay insha allah aan ka qaban doona soo dhow ku soco ku soco waa kululaaday aan kagu nastee ku soco maya toos baad ugu jirtaa toos faanan waxa weeye reer faan laan baa la dhaa ma fahantid ku soo jubbaland jubbaland oo ay ka degaan macnaha ogaadeen afmalow mariyaxana oo ka dego gado oo macnaha oo dhul hawiye iyo darax weyna waxa ku qabaane inta kaleeto waxa waa dhul hawiye warkata bilaaw ilaa iyo kaalgacay hawiya dego dhul hawiye waa anaga waa nala degaa markaa la dega maxaa karbao waa dad dhulkan wax ka dego mafahanta ayagab waa la waxaa la dega carosaal waxaa la dega madhiman anaga nala dega laakin xaquuqay leyn mafahanta marka banka hala joojiyo abul khalaas yaraya sharaabkaas la socda abul balna abul wixii garabatu waa la tirsanaya waa la dad tirsanaya dadka ku nool gudla markii boqolkiiba soo gelgelaya khadkan ka xumahay oo akoolka caadiga markay ku soo wactalaan dadku ma maqasha hello ku soco mid kala ku
mahadsan tahay buraanburka ku celi baa lagu codkaaga ugu googaayo xoogna ugu qayli ugu soo celinta inta meelada hawiye ka degan Soomaali Soomaalida galbeed inuu ku aasan yahay sheekaa qoysa heer aan iyo nasireed ma keriye keriye aad ka taliyo aad abaa sidaas waaye markay hawiyo madax noqdaan hawiyuhu ma faanaan ma qayliyaan ma baxbaxleeyaan laakiin hal daarooda haduu madax noqdo adduunka wafaan bay ku rugayaan faan waxa ku salaamaya abwaanadeeda waalaykum salaam laakiin awliga hayeelin laba jibaar ka badan daaradi hawiya badan boqolkiiba boqol laba calan isma weydiinaysa taas inaan ka badana markaas ka faana familya faan wa salaama adna ku salaama noola waa ku dhahay thank you inaad waa mahadsanta hay hay waana deetaas oo hay waana diyaana ishaala qofka qofkiisan ku khatimaya waa ku kala guurayna nabaday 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 qofkaasan ku khatimaya in badan buu soo waayay gabar baa oo barwaaq oo qoran banumaleena waye gido nashaal soo dhaw halaw ma maqasha halaw waad ku jirtaa leefka ha laalay horta aad aan ku salaamaya dadku meesha ku jirnaa ku salaama salaamaya dhammaantooda naashina waa la dhul sheegtay aniga halkaan aan ka imaaday horta gobolka Soomaaliya waa lagu soo yahay cidaha daarood Ismaaciil la yiraahdaa majority ka ma garas hay reer reer budleyn baa taa waliba kaasan warkii wadiba reer garo waa tan yaa bii ani waxa ka soo jeedaa sooli sanaag baa ka soo jeedaa ay aan ku hadlano aan ku socod la garad aad weyn naag daarood afkooda ku hadli kartaa ku soo amaga gabar daarood Ismaaciil ayaa absolute lama garad oo shid soo telegram garad ee boqortooyada maxamed daawud ee cabdulla xasan wadankan markii oo back days loo noqonaa daarood Ismaaciil baa ka tarin jiray fuuntaan isku sheegay maqsooda sayid cabdulla xasan ka soo tiriye sir abdulla xasan waxa ku xigtay boqortooyada maxamed daawud markaas la qayb boqortooyada maxamed daawudna boqortooyada ismaan waxa ku xigtay waxa ku ismaan ka yidid baa ku xigtay ismaan maxamuud baa ku xigtay sadana siyaasa loo kala dhaama ma garanayo boqortooyada hawiye ma ogolina hawiye ma ogolina taa sir is hawiye ma maqlimaan boqortooyada sir iska gaartay amba boqortooyada maxaa la dhaha oo geedi shambo u guuriya haye ma maqlinaya allah waa akbar musaa ruuxaan baxay gariirkan baxay ha yes marka daarood ku dibadaa gariir xaguu daarood ku daa sorry saac ku daga bullan buu daga Soomaali laba wadan oo waa weyn qofal bana ogey gobolka banaa ta sorry sanaag Soomaali laan baa leh ku socday haduu degad waa isla degaa dhuke yes sanaag baan u daga waxaan u daga kamaragtay gobolka mudug baan degnaa galgad u daga waxaa tiri kismaayo dadkii ka tirin jiray waa la yaqaanaa 20 sano ka hor hal xildhibaan xitaa kuma lahay reerka ogaadinka shalay talo ku galay ma garanaysaa 9kii sano 17kii sano u dambeeyay ay al-shabaab ku galeen saas imi kana madax ku noqdeen haddana 2 sano lagu dara sidee marka u sheegan karayaan dadka degan meesha waa la ogyahay okay waxa tiri intaas oo gobol bandiga magaca daarood ba tiri anigoo beesha tag hawiye ka kaalay anigoo beesha madhibaana hadda waa madhibaan waxaan degaa Djibouti waxaan degaa Soomaaliland waxaan degaa Puntland waxaan degaa Koonfurdan waxaan degaa ila ma halka bay iyo bakool raas casay raas Kambooni bandiga deganka Soomaalo dhan baa wada degtaa cid kastana madax way ka noqon kartaa laakiin dulka ayaa lagu yimid baad meesha taa dulka ma noogu timaadeen in maadi riyaal oo islaantii dobro dirad ma noogu darna arab baad ahayd ila islaantaas ay nigu dawaysay ma arab baan qotara lay fagar hada ku sheegay doon baa ku nimaa hay wadanka ma aragtay yaani waa nimaa ma ilaa kitmaatay
saaran walaalihii u eeg inigu daarood ahaan baad isku haysataan laakiin dir ahaan
يا إرسا مع الأهم بطلت كلوك على ففرتين بول بول أوكي وحدوتي ما عدين حدنا إنا تسميسان مامل قبل الدو قفكو هوري يير مامل قبل الدو سمينا إن الله بعتنسنا كهر بو عبد الله يوسف حلو تريني وحاسة ما ستر مامل قبل الدو ام بيرها دارودن وحلا بحدن عروريني هويو ينكين او ياشيني دليرتيني وادلا بحدن نبات با خكو برتان كو سيحسان لكن ماشو هويه او بدنا ام بمحال دهاي منورتي عشان منورتي دو كاها ودغنا اياد مانن كاستا حسوقسان او ما غرانيس اي مانن كاستا ما غرانيس حبكن وحلا ان كير حمر جامعه اديان برودكسي اديا و خكو بخا ودنا كركر يا ديليا من دغاي سده من الدعوه يعني سوق سوق ده وقدك وقدك كان دولا يا ان كهدنا كو قبسد ايسو waxa weeye maanta damirku ma siinayo walaalkay hooyada ayaa baha dhaleen inaan dilo damirku ima siinayo inaan magaraysa walaashay dilo laakiin waxa weeye waxa idilaya i xasuuqaya hadana cashuurtayda xamar laga qaadayo federaalka Soomaaliya inta laga qaado dhaho waa maamul goboleedo boosaasiga garow lagu dhisayo waa sheekadaas siyaasadda lagu dilaya haweeye cashuurtana laga qaadaya laguna xasuuqaya madaxdiisa iyo dadka wuxuu bartana kurka looga jaraya waxaasna waxay daba socotaa waa 91 kii iyo xilliyada qaxoontiyada ka dhigay ma fahmi kartaa lambar 2 waxaan kugu soo celinaya قحبك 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 waa walaalkaa lagu leeyahay kabiye laxbad isku tihiin laakiin walaalkaa muxuu ku siiya maanta walaalkaa muxuu ku siiya ana walaalkay shan kun sano ii ebiyo ii magarana saaya isoo eriyay maanta wuu ii yadhaq casrigan la jiro raali gelin buu siiyo waa waa ka aqbala maxaa walaalkaa wax ku siin laaya muxuu fadna lacag ku shubo ku dhaaya marna xalka u eedaysa marna xalka marna u jahwareerta maxaa Soomaaliland marna ku gumaysanaysa marna budleyn marna marka horeysa markaas aad ka hadlaysa masiir kale waa ku staay wada kusoo warka ku daay horta walaalo horta waxa la yiri Soomaalida xukuma maadeen tu cado curi la cali habaysaysto sabaxa garso xali walaalkiis ninka tagan cidla waraabo ku cunaa no mero wad aniga gabar daarood aan hay budla waa ku gowracanahay gabar daarood nimadaas aan taagnaan doona Soomaali hadda ay jirto Soomaali wax la yiraahdo ma jirto maanta qof walba qofkiisu wax ku yeeso waxa garta maana aniga maanta tuma malaynaa intaan ka soo carar budla intaan xamar maadin aniga xamar wax fiican qabanaya xamar waa batan maanta tuma aragtay waxaan ka wadaa leeg ayad yaab dhibaato deediga tuumba lagaaga nuugiye marka soo daaroodnimo u dhimanaysi of course haa dem haa igu diidaysa aniga hawiyinnimo ugu doodo ana waqooyi ka yimid inaan hawiyo walaalkay u doodo oo inaad adigu xasuuqaysid oo dilaysid oo isku soo raacaysaan oo tunka walaalaha uga tiri inaan cadeeyo maxaad igu diidaysa aad u leedihiin ma dhex ka noq arrimahan na arrimahan Soomaaliland ba ka bax inaad yar dhiigan biyo maaha dhiigan biyo maaha adigi ma ku dhex dulman adigi laftigaa anigu dulman adigi ma ku dhex dulman adigi wariya ilaahay ummadii siiqa adigi aniga wax ma islaana adigii aniga wax ma islaana marka u horeysa haa daaroodka kale hayla doodo laakiin adigii aniga maxaa islaana daaroodu dhan waa ku dulmanta ku shubay ku dhaan Soomaaliland baa ku gumaysata markaas sadex kaasa aniga haddaan ku dhex dulmanahay Soomaalo dhan baa aniga dulmiso suuqay tagtay ma fahmisa walaalkayna maanta wuu soo ceshaday waan la joogaa walaalkay maanta hoyo iyo hoobo wiila garab taagan yahay laakiin adigu dulmigu walaalkaa kugu haya ka war war adigu darawish ahaa baad maanta dulmantahay anoo boqor dooya maxaad ka sheegaysaa see way alaba istaghfir adduunka way ka hurdaatan adduunka waad ka hurdaa boqor dooya xakad ku noqotay ku tiri ayo boqor tooyada sil iskar gaartay yahay walaalo boqor tooyada sil iskar gaartay yahay ne waali ma gurigiisu awad ku leeyahay banaadir gurigeeda ka shaqada gurigooda ha haaqda hanada daaqada hayo hooda isku qaxinaayeen ha iska daaqaan taas the point ga de waa saxay banaadir waxay ku tiri anaga maanta waan tashanay xubnaheedana waan la siinaya adiga na dhaaf bud leenay naga tagtagtay ayaa ku tabay duqsiga markuu dulduulo dulduul badan fuud kululba marka dambe ku dhaca budnaa waxay noqotay duqsi dee waa tagta waxaan dooriyaan iyo qurmahayn nagala tagi mayso dowlad halkaas degan oo ilmahoodii nabad ku aadaan oo badaleh oo baaragtay waxaan ka wadaa dhul
هيستان ونقود قال هيستان ومارك كلا دمبينة تستور كش وكجر أمانته تستور هذا هنا هذا تستور هذي هنا هذا عفكو يكو الله عصمي دارود نما هودي ماني هنا هذا دارود نما هودي ماني عفكو يكو الله عصمي تستور هديهن 3.5 على قدر أما هذه هذه قدر بحنتا كويسن ورسنجلي جبت أكسي ده ولا لا إله إلا الله محمد الرسول يا ستانك محاوت قانتا نا يا ستانك مبوني متجنب أو تقانتا فضل الله عكس راسينا ده جيسو ده جيسو ولا هذا كيلو قح معنن يا ستانك ما هم متجنب يبوني هبل بعطاي ماها لكن يا ستانك أديك أبود لا أديك ونن دهروش شيء كنا يا أي أبود لا وحد كتاي 3.5 أديك يا نمك ورسنجلي نوادر كسي ورسنجلي ده جيسو ورسنجلي نعنا ده جيسو ده ورسنجلي نسوع عبادي وادر كسي ما فهمت خط بالانيغا سومالي ميل كستو وا كدغا ادنا وا كدغتا دول باهنته اديغو دراويشا ولالكا ماركو هور ميل حكو مريو ولالكا ماركا اوهيلي ولا سومالي لان با كو دانت قبياله دجوج سوليا سلاك سوليا سلاك ودول سومالي لالي سومالي لان تو دبر سوليا سلاكنا اما مارتي دكي اواجه صاحب سمانا لا انا بطلع كنت تصدق سلاك ثانك يو انت برامج هي قال قيب قالته وما حسنت يا ولد ta soliye sana wala dulku maguro eeg dulku maguro xof dadka taga dulku lixda soliye sana lixda gobol Soomaali laan kamidii deewa kula deganahay anigu ma dhibaan baanahay anigu ma dhibaan baanahay wa kula deganahay soliye sana wa kula deganahay deewa laalo anu ma dhibaan baanahay eeg ma dhibaan baanahay naag waxaanahay maxamed gargaarta soliye sana wa kula deganahay Soomaali laan baanahay Soomaali laan baan leen badi geen aniga maamul gobolad bulan hoosta dafarsato laga taarsada noqonayaa ka isaatan taa inaad kaliya ma degtid kaliya ma degtid sooliye sanad waa lagu la degan yahay sooliye ila degan ya hadalkay gum aniga iska daa qabiilada kale ana ba kula degan oo ma dhibaana sooliye sanad buu hadan kula deganahay ayn baan kula deganahay ee maxaa la dhahay eeri gaaban kula deganahay ee maxaa la dhahay sabab waa isla degan demadona iyo inaan go'aan marabo lixda gobol Soomaali laan baanahay lixda gobol Soomaali laan baanahay adka marka sanduuq laga codeynayo Soomaali laan waa lay keenaya waan u codeynayaa Soomaali laan baan han leeyahay sabab marka maxaad igu diidaysaa ma go'ayo xagaa aniga budlan iyo hoos dhigta inaad ariyo iyo alma jirteeniya naga daa deefan way go'aysaa yaa ma yeelay noqoto hawiye ya daarad inuu hawiye la dheereeyay waayo waa ragii wadanka ku soo dhaweeyay xoolaha du raaci jirteen ma garanaysaa inantoodi baa lagu guuray ya xoolaha raaci jiray dadada dadiga daarad allah uu naxariste ina yaman ka tibid madiidaysa ina aad ila aban kugu dhaariyay ina yaman ka tibid madiidaysa ina aad aad ma al arabiya ina tayib ila adkaagu wadubay yahay adka maya adkaagu hore wadubay yahay inaan arab sheegatay arab baad ka timid gabadh yabaneeyada tahay waxa tii wadanka waa nimid laakiin hadda wadanka ana u taliya muhiimadu marka waxay tahay walaalay doonti shay ah ku timid ba maanta lagu saaraya waa nigu kibirtay kibirkaaga ka fikir ka farbatay hadda doonti marka ay saarayso taqaana marka kaliya hadal rudu horaa loo yiri bade la calaashay daan kuray horaa loo yiri daarood marbu daba qabashalaha wa marku ninka kaliya aan doonti ka soo dajiyay jigjiga iyo kaaya maanta baasaboorada lagu qabaray magaca daarood ka yaa inaad jigjiga kaliya ma degani tee walaal Soomaaliyeeg eeg de waan ina dalno waa runo waa runo waa ina dalno meel kasta waa degteen eeg waa ina dalno waa nagu joogaa runta kibirka laga bartay thank you
لكن ما دكت لكن تاريخنا وحلقو قري يا أبو قالت حلقو قري إنا دون كسر دكتين وقتها هذا دك دون هذا دون تمان تك أي كاركت دون تمان كسر دكتين لكن تمان تيا ودن كم قل ورا نيجي شلة تمركي فيريا شلة تمركي معرفت محمد زياد ودن كم أقوله دينا يا تاريخ هذا وحل الدعوس كمال الدعوس ك قبلها أيضا نيجيبوتي وتو يا نيجيبوتي وتو بهالين كلام قصص اللي لكسن جرينا كله ما أنت قبل كنا على مقدسه مجدت ما خرب كيف أصير الدوقة الحرارة سلام عليكم سلام عليكم حال قدرة سياد برنايا فعل كي جدة هوية ما كنوكو خمسة سجى هوية ضد كشمات صارة سياد برنين كي وحواها إيه ده جيسو إيه ده جيسو سياد بروحها بحلو قوتك كما تري تري إيه ده جيسو ولا على حلو سياد بروحها كايستي دمر كيوغو ملح عوام بسكول كبرني إن شاء الله سوى بالجو برني في الصحات باتري لكن ما استور كده صي سواي دين عليك يا وهايا نندى عراضة هيا نندى عراضة هيا إن عليك يا وهايا كسادة كوجا حسن لا أبكو سلام يا وما حسنت هاي ضد ويداراتي تانكو يبقى كل هاي لواتن دقيقة وده هدني عفز يا مسامح ولا شيء هدي لك افتما يا عم بلوضة هدلا ينا لصليني يددكم موضيا خرى والسعودة دول بهانت لكن وحين لي إنا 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 غير يرد الديب صلاة يرد الديب صلاة ها لكن تحوقا دول بهانت مركاتها يرد الديب صلاة أنا لو حنجعل هاي الميل البصة مالي إيجار تقول إسكنا فان قرح إسكولا دكتان وحلا برطاء ماركتي وحلا وضع قفصها دي اللي شي وعينا حلا كانت تقوى أنه الببول كيس ها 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 لكن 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 إلا هم نقول داريه دا عدن ما هذا بنادر إني هش حقي دي يدو ما أنت حمر عاصمة دي كوت على إن حقي دي أنت أصلاً يدرو أنت إني حقي دي هشوا واحد متلاد ده دي هشوا مش حق مين هاي ده ولا على سيدي دي طلع حل دمار إيه بودلين إيه بودلين إنه كبودلين بعم مصيرتي ولا على ولا على وحير هذا اللي كيجسوب هذا بودلين بعم مصيرتي سيدي دي طلع حل دمار بيلاده هذا إيه سيدات يا طبعاً حلي بام بيقل كسرة كل هذا ما حي وودي ده صدق طبعاً كانوا يا شمر كاس هوي النعيم معه نعلى شيء ده كويال. تقدر سمعنا طبعاً ماشي نعات مدي اسمه قاعدة رئيس الوزراء قاعدة صدق طبعاً حبنا ده وقاعدنا التاسفير معه ولا لا. ده وان حد جودي لسه ولا حد جودي هوي وحاسة هير شغالة وحاسة قل مدك يب وحال سخود ريد بنادر سحق تعرف ما تمرق ولا ده ولا الحق مية تا إنا إنا واي حق مية تا إنا خاطم أنا جود ده عادي كنا حمدي أي ده ولا دارون مرك حد لسه وهم تيد سوني السنة دي نادي كتير تحق مية ولا لو واين لو وده حسوقية ولا لو واين لو وده حسوقة نبكو ونقوة ده دعي نادي كتير جود الحق ما ولا واين لو فاش إنا ده فاش أسلف هني أنا غير حق ما تبغى سمالي أنا جا قاعدة برتواي وامي سمالي إنك يسألني سمالي عايز سمالي لأن ما سمالي سمالي وقد يدو تعالى لكن عديقة أو ما تصور يسنا ده وده دقنها أو نحدي قبل سمالي أنا سكره أو محق بين عديقة جودة أو شن حسوق وين جودة عيا وشن حسوق وين جودة عدل بهنت وعلو حسوق عيا إن عديقة جودة محق ما شكل وطا أبنك وسلام يا تانك يو بنك لي هاي فرماتي أمام بنجع جيا فرماتي أنا وما عاين نو هدم بلا هوي ناي تانك يو بلنا في فلنا إنك استصيد عيي دام أنت دام أنت حق بيسي ما أنت حق ما أنت حق أنا أرو أنا أفوح من الحشود بالي أفوح من الحشود أفوح من الحشود ده سو كان تركيا ما ذهرد وحصينا يا وي أقل تانك يو وأمانة يا مركزي واي تانك يو نادر وما حسنت والله أنا سوري سلاك وحنو أقول هاي مامور قبلات سومالي لان إني نقطو مامور قبلات بنو أقول هاي سومالي لان إني مامور قبلات كسي نقطو سول مامور قبلات كترسن سناك مامور قبلات Thank you وكو سلامة يا إن شاء الله واسكو دالني هلو هلو فيسبوك هلو لا يفنكو ترى ملا سعطة هلو هلو مسير شركة فيسبوك يجا سوي عنبا مو بإيش غينينا السبب سوء صغرا ما يلا سعطة وقفك كو عيقا هلو لا يفن كو ترى ملا سعطة
haddii kula socdaa maantada waa ku daawanayay haye ka hadlay kistoo kale ma ka soo qabsan marka gabadha hadda hadlaysaa rabaa inaan ku jiro haye balu jiro waa ku ciiqay 20 daqiiqo ahayd qofku ku koolka badnaabo ha ugu hadalka badheera kenya ma degani meesha mana aqaano ma kala aqaano marka way iga dhaadhicinaysaa moogta kenya iyo ethiopia anuma degani marka de iniga degana ka hadla kenya ma degu laakiin hadalka soo qaata waxa dhigi daawrada leh gaarisa bisay ka degan mandeero nfd waa saddex deg mandeero gaarisa iyo wajeer iyo mandeero waxay ku leeyihiin habeera teebna gaarisa ka degan gaarisana waxaa ka furan afarta kam ee u been east africa moogtahay marka taasaa sababaysa inay waxay ku bataan tiro ahaan xataa mandeera ka badan mandeera maayaa degan ma degaan wajeer maayaa degan no gaarisay ka degaan bes 100% ka yihiin nfd kusoo marka waxaa ku qoslay mar walba hadalkaasi ku soo celiyaan yiraahdaan nfd maayaan nfd shalay toola xitaa xogii u qaxay yaa kaga hanti badan isli dhulka waxa u yaal yaala shalaya wax ku qoonba iyo waxyaabaas dacsan kuma haya tirana kuma haya waay ku maqlaysaa gabadhii inay faankeedii bartaa dila maray kolka caadiga ma qabanno raali noqda kolka caadiga ma qabanno iga raali noqda walaalayaal whatsapp kuma qabanayna insha allah qofka ku xiga halow ma maqasha charmali ah leefan ku jira ma la socotay barnaamijka ha waa la socdaa walaale maxaad dhubaanta maxaa soo galay caawa maya laba qofa soo qabta dhubaanta caawa karbaashka iyagoo muu ahayn dee ka dhulbahanta ila doodaysay anuma dhulbahanta tahay ee gabadhii la hadlaysaa dhulbahantahayda wada hadlayne dhulba marka waxay tahay anigoo dhulbahantaad waxaan u hiilinayaa ma jeerteen daaroodnimaan u hiilinayaa marka anigana haweyennimaan u hiilinayay saasan doodu noogu socotay adigu maxaad rabtaa waxaan rabaa haddaba dhegayso anigu hadda daarood ahaan anba daarood baanahay hadday daarood noqotaa anba daarood baanahay dee waana waa kusmaaye waa walaalkaa ma jeerteen haye ana walaalkay weeyaan ma jeerteen ma garatay oo nin kastoo daarood aniga waa walaalkay ma garatay ku soco haweyana aniga waa nima soomaaliyo meeligama jireen ma garatay ku soco laakiinse adigu haweya ma tihide haweyabaantaa ku dhex geli ani haweye mayhi adigoo dhulbahantaana daarood waatay sa daarood xakaad kasoo gashaa kab iyo lax baad daarood kasoo gashay dhegayso adigoo adigi dhegayso taleefankaygaad iga soo wacday aan isfahanno hadalka aan kala sugno waxaa tiri anigu dhulbahantaan hay daarood baan hay baa tiri laakiin adiga hawiyo ma tihid baad igu tiri sa okay ani waxaan ku aqaanaa kab iyo lax baan ku aqaanaa kab iyo lax inaad daarood ahaan daaroodka saxda ah waxa weeye daaroodka maxaa la dhahay madaxweynaha farmaajiyo inta kale kab iyo lax kabta caadiga iyo lax dad isku tegay baan u aqaanaa farmaajo waa madaxweyne sabdee hadalka iyida meeshan hawiye ka ahay baan kuu sheegay hadalka iyida naala dhegayso dhulbahanta afka hanoogelinimakay ay nidarna jow naa jog naa dhulbahanta afka hay gelina joogo isugaan kuula hadle hadalka iga sug waa karkarsan tahay ma fahmaysa muhiimaddu waxay tahay meeshaad adigu daarood kasoo gashiso aftiriskaaga maa ee anigana meeshan hawiye kasoo galo aftiriskayga aftirso meeshaad ahaad daarood ka gashada sii annaga waan ku aftiriya meesha hawiye ka galaa kuu sheegaya haye anigu harti koombe harti ma gaadhi ba harti markaan joogo harti koombaana somaaligan kuu turjumayamaya waxa wey egtay aftiriskaagii naag waxaa tiri harti kambo harti koombe oo kabla laha oo daaroodan hay baa tiri iistaadi aan ku jawaabe hartiga waxa weeye waa awrka lah rarto hota harti aftiris maaha kabla lahna waa kab iyo lah naay dhegaysade dee walaalay dhegaysade aku
ya walaalay dhageyso ma maxay kartida ma dhilaa uu kula degan yahay darka ma maxay kartida waa laan dheere maxaad ma dhilaa ama aan ka bahaado mar hadaan fiiri daarad ismaaciil hay laartaydana aan taabanayo heede adigu waxbayga ma sheegi kartid de anigana naag hawiyana i dhageyso naag hawiyana hobiyihii ir somaalaanahay maxaad iigu diidaysaa ha maxaad iigu diidaysa dee weeye he aan ku fahansiiyo naa kulama bixina marka hana qasbi walaalay dhegayso walaalay dhegayso ma dhibaana walaalay hadalka iga dhegayso waad hadashay dadku isku keen maqlayaan in yar isug ha noqon gun hadalka iga sugmarkayga maa waxaa tiri ma dhibaan anuu ila degoo dhulbahantaa wuxuu la degaa baa tiri maxaa dhaa ma jeerteen wuxuu la degaa baa tiri ogaadeen horta ma dhibaan waa milix milixdana ilaahay baa badiyey milixda waad artay raashinka haddaan lagu tarsan dhadhan male ma dhibaanna ilaahay baa badiyey ka raas caseer ka raas kambooli buu degan yahay ma fahmaysaa laakiin ma dhibaan aftiriskiisa iyo abkiisa waa nin hawiye ah ma fahanti nin hawiye ah oo dhan maxamed gargaarta oo gargaarta hawiye oo hawiye soomaala oo soomaala irida sida u aftirsataan kuugu aftirsada maxaad iigu diidaysaa haddeen anugu ku aftirsado aftiriskaygu galo xaqu ma lihid inaad adna tirahayd daarood baan galaa adna hawiye ma gashid taas cusurnimaan u arkaa laakiin midaan kuu sheegaya haddaad hawiye tahay hawiye intuu halkaa istaago muxuu odhan waayey waxa madhibaan adduunka soomaali inta ka dega shanta soomaaliyeedba madhibaanka dega waa hawiye ha la ogaado waayahay walaalo su-aal facebook goormaa furata aniga ha tubaniga furata okay beeshkayga goormaad kusoo xidhnaata hadabadee baleeg walaala dir raali noqo markaa de hawiye inaa wax ka sheegtay maa hawiye inuu caalamka gelgelay oo xaflada dhigay oo soo gurguurtay deena dhegayste maya na dhegayso dee waxaa tiri su-aasha jawaabteeda walaalo maya su-aasha jawaabteeda waxaa tiri muxuu hawiye u dhihi waayey ma dhibaan raas caseer iyo raas kambooni kuwa degan waa walaalada iyo hawiye maxay u dhiheen walaalo way dhaheen adigaa ka hurda youtubekayga xamdigalga dee walaali dhegayso dee dhegayso walaala waad hurudaa haddaba waad hurudaa hurdada ka toos walaala salaamu calaykum maxaa lagu daraa walaala salaamu calaykum maxaa lagu daraa walaal degaan aan isla degno hodas degaan aan isla degno dee waa degaan waan isla degannaha ee aan isfahanno degaan laisla dego eeg dagaan laisla dego iyo maxaa la dhahaa maqaybsi iyo dhiigga kala saar maanta adigu waxaa tahay nin dhulbahantaa isaaq baad la degantahay madhibaan baa la degantahay haddana waxaa tahay nin maxaa la dhahaaye daarooba maxaa daaroodnimo u tegi weyday maxaa isaaq ku dhex dhigay haddaan ku dhaho waa khalad marka muhiimada degayso dee inaad eri dhegayso marka dee walaali dhegayso muhiimadda waxay tahay salaamu calaykum maxaa lagu daraa anigaa sheeganaya haddaba anigoo naag madhibaana budlan dega soolya sanaa dega somalilan dega jubbaland dega kaarise dega soomaali etoobiya dega koonfur dega sijigayduna naag hawiyaan ahay i dhegayso soomaali meel kastay degta naa i dhegaysade haddaba naana dhegayso meel kastay soomaali degtanan ayaa waan degaa ab iyo aftirisna waan leeyahay qabiilna waan ku aftirsadaa laakiin adiga maxaa ku hayaa maxaad u diidin madhibaan iyo hawiye hadday walaala yihiin maxaad u diidin maxaa isugu soo horjeedaa madhibaan iyo hawiye inay walaala yihiin maxaad u diidsa odayga madhibaan ah walaalo walaal annaga magta cid lama bixino waa inaad isfahantaa madhibaanka dhexdiisa na walaalay laa ilaha ila allah naa waxay mucjisadan naa i dhegayso naa i dhegayso naa kow i dhegayso walaalay caawaad igu cusub tahay horta caawaad igu cusub tahay waa kusoo dhaweynayaa laakiin hadalka isii janiska caawaad igu cusubtahay beeshkayga waxaa tiri caawa unbaa soo galaa waad igu cusub tahay laakiin isug waxay baarkinka ii yara gal intaan hadlayo isug hadalka ii daa bliis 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 oo ku baryahan hadlo okay waxaa weeye waxaa tiri maqaybsi naa madhibaan iska daa inuu daarood mag la bixiye asiga dhexdiisaan magta isla bixin asma yaqaano asiga dhexdiisaan magta isla bixin ismana yaqaano
ما فهمسا كايتوبيا دغان وايتوبيا لا دغاي كبودلين دغان بودلين بلا دغاي كسومالان سومالان ككوفرنا كنكوفر وعدد ماركا الهي بديي ميل كستر دغا حتى فهمسا تاسنا ماها حلكن بعد دكتاي محل هويه ونقون ويدي انا تاريخ طيدا يا افترسكي كان كو سو شيكتا ولاالكاي حدو سو يسو تكور كون سنه كهور مانتا ولاالكاي عفس بو يويديستاي حدا ادونكا كهوردين سوشيال ميديا انا ادم كو جيرين وا ان ادب و رعدا تاريخدا حفلاديي دحاي غورغورشادي دحداي ولاالتنمادي دحداي حال مرنتي دحداي ما فاهمسا كبعدي وا ان تاريخ صبرتا ما ديبان كوما افترسدا داارود كوما افترسدا مخالا دحاي بيلها كلا سوماليات وا نيمان ايدا غيسو ولاال هادر كان كو دمستري اني كو وحانا وحكو وا بين وابن ما بن لا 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 وحنا مغلق كره انا سوريا سلاك كل دغا سوريا سلاك انا كل دغا انا كل دغا مديبارا سوريا سلاك انا كل دغا مديبارا عمر محمد يا باشا سعد يا باشا سعود كل با كل دغتا انا وا دد ترسن بان هاي وقوي هدان هاي ورس اوغنا كوما انا افترسنو كوما انا ديق بخينو اسكو كنا اسكو كاينو ددتين ميسد انا دد مديبانو محمد غرغاتا مديبان وا دغيسد دغيسو مديبان حق افترسكي سحسات وافترستي ابو لهدي ويسو لهدي اي انا نغلو لهنا عاد ما حق رسا حق غلط انا اللي ما عندكم افترسيه ده انا وافترسيه قال لي دي مدي دني لكن سئنا الله كب بن احمد نانتين هويه انا و اوغح ده وانا غير كابه يد صار انا غير كابه يد صار 4.5 ايه انا غير كابه 4.5 انا ما يعني ما شط شط walaalay idagayso adiga xanuunka ku haya na adigu xanuunka ku haya muxuu yahay adiga dulbahanta ku aftirsanaya ina naagta aroodaa tahay maxaad igu dilisa aftirskayga waan ku aftirsaday naag maxamed gargaarta oo gargaarta hawiya oo hawiya soomaali oo soomaali irilana maxaa ka khaldan walaal hadalkayga tanagatak balaayadihay hadalkayga inaad fahantid isku day mar labaad baan ku soo qabanayaa naya wada daawansa oo taaway igu cusub tahay in badan reerkiina qayladisa meesha waad ka daawan doontaa muhiimadu waa taas oo kugu soo celinaya laakiin inaad fahantid isku day adeer aqli wuxuu ku shaqeynayaa dulbahantaan hay qoyi bandiga daaro baan hay seeku noqotay daarood saaq baatay haddan kugu dhajiyay sanka kaaga talo ka waran waxay tiri ma dhibaan ba anaga magtana laba bixiya ma dhibaan sagaan magta isla bixin been baad ilaahay u sheegtaa ma dhibaan sagaan magta isla bixin ismana yaqaano ilaahay baana badiyey waa ma dhibaan waa xidig xidigta yaa tirin karaya orka wiil laba caawa wa gur ma dhibaan waa ciida ciida ay xisaabin karaya muhiimadu waxay tahay adeer waxaan ka hadlaynaa maqaanka banaadir iyo waxaan ka hadlaynaa dadka hinaasa oo budlayna ani ma dhibaan haygu soo warwareegin waa siyaasadaad ku kala jajabisay horeyna ugu kala jajabisay maxaa waxay tiri anigu kuma aqaano adeerka 4.5 iga dhigay nin daarood u ahaa yaa nin wuxuu ahaa majeerteen u hayna adeerka waa iga dhigay laakiin walaalkay maanta uu diiday ma yeelayna anagura maxaa shidaha ku yaala qofka kuciga halo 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 soo dhow Sweden ما غشا رحيم كوزا هنا كل اصلا ما مخلصا ادي يا دون كرو ايوان وحير طبعا ترسام طيب حاجه كسو شي تحطها قبل كده اروح انا اي طب يا قبل كده بوي ogaadeen yaa kasoo jeeda alo ogaadeen yaa kusoo ku darsa fikirkan hortaanu waxaan la yaabanahay een hawiye daarood haday saxayaan adoo horta daarood qabno attacktaa waxa ku sameeyna ma naqaanay okay su'aasha hal ma su'aasha ii joojo okay su'aasha ma kaaga jawaabayay okay su'aasha number 1 su'aasha horaysa maadaama nin ogaadeen tahay hawiye daarood markay saxayaan adiga waxaad u soo hadashay inaad daarood ahaan u hadashid sama صح اني انا غير وحنو هذا يا ما شوف ريا هويه هان انا ناك هويه هاي ما ديبان ما تقنت ابكيسا
إسر كيس ماشو كيمد نين هوية ويان ناق محمد قرقرتها قرقرتها هوية هوية سمالة سمالة إيرير بان هاي ناق دلالة هنا عورت كي قرقرتان هاي سبب ما أنا ولا أركي وجوه الليرين عادي قاولي بع هوية نمكة كالي أنا هوية نمكة كالي خاصتي خاصة إلى سيهين نمان قرقرتها إلى يهين شنت إما قرقرتان كمد هاي سبب ما أنا وجوه الليرين مركي أبقى لي هبر قدريو قال تعليو رأ محالة هاي أنا شيخاليو وإلى سميهين وضد كي جسنا نوجوه لينين عادي قنا أقعدينيو أقعدناه قبل الله هي أدور وجوه لينسا دمير كل يقها شقيه تاس وطن إني okay. يلي ويا تان خصو أوكي أوكي مدان كات هالبيو هاي لحظة ويف يعني تاي هويين تاي وانكو كري ما دبان أو تاي هويين كنا وانكو كرت لكن أدو ما تصدق أدو دفاع أسيد أي أدو أساي هوية يقو مكو أقوليين الحمد لله حتى إن حتى يقو إيه أقلين حتى أما تلم بمرة إنه يقو أقلين ويجرتع لكن ما أنت ويجرب تاعينهن وإندي هنا تكو عرقتين بره برشته ذات كشرتنا بيوتيوب ذات كحرنتين حفلة دي عالم ككدعي يا مقرن ساي سلادينتي وضياشي مقرن ساي رجي مضح ذا أها إنا سو قرب استاجين ما أنت دهان باش محمد قرقرتي 4.5 معها كمان سيتشي سو صومالين حنشجنا إنا ولا لها يهنا قرب كيجيهن ما فهم إسا مركا وحوي مهمد ويجو حضي ولا كي حتى حطوا سو ويريو إن أبي هاي أنا أهيل إنا قرب كيسان هاي هبيني معلم بقى خصو أوكي واحد طبعا هنا متكو شيء غلط أصلاً ما عند عرض خلاك هل حل دبانه لكن دلو هوية كتليو دلو هوية كتليو هذا بود لين باتري واحد كا ودوري آخر كسرات سوماليا آخر كسرات سوماليا وحنا هاي وسيركا وسيركا عيارها سبورتي عنا هاي بيش ما دبان هدان هاي هذا قد يشري أنا كفر ده كورس جيد سواي ما هو قبري يحرى ويا لكن كورس ما دبان باتستور كوكوران تستور كما ديبان باكو قران قبر وا قبر يا حرا دلا دغوي مركي لان كو ودا جيرني اي ايدو لو غرتي يدان لسي ما فهمتي مركا كرسي تستور فا كو قال انو ما ديبان لين لكن دغايسو دولكو هويه كتليا وسير بو حنكا هي وا قال مدك وسير بو حنكا هي سدح ديبان وا كايستا لكن دولكا داروت كو كتليو اما مدخدو كي هي ايا لوقت هوستي دي جلسان لكن بلا waxay ku qaadayaan hawiyo inay xamar bay ka talin doonaan inay lugta hoostiisa galiyaan imiga ogaadeen baa tahay adiga waan ku ogalay hadaa tiraahid dhulka maxaa dhaha Soomaali galbeed ana madax ka ana u tiriya laakiin Kismaayo oo 20 sano ka hor idan geysada dadku bilaabta Kismaayo Soomaa caasimada saddexda Soomaaliya weeyaan ragii iska lahaa niman dhul baxantay waxay hayeen niman waxay hayeen hawiyo oo aanaha keenay oo baadiyaha aadeen na dhageyso maanta maanta u taliya baatri maanta waxaad ku tagtay eeg dadka waxna qoxoonti bay ku tagaan wax dalciis bay ku tagaan wax ganacsi bay ku tagaan laakiin adigu waxaad ku tagtay al shabaab baad ku tagtay inaad runtaan isku sheegno axmed madowe al shabaab buu ku tagay kuna qabsada madaxdina waxa suuqay carruurtina labaatan sano ka hor hal xil dhibaana kumaad lahayn Jubbaland maantana madaxweynaad ka taa sidee ku sheegan kartaa maanta inaad Jubbaland adigu lahaatid xoog baad ku haysataa al shabaab baad tahay neo needa baashade horta fiiri ama qaxooti aan ku imaado ama aan ku imaado arshabnimo horta anaa la jubbaland soo keen maxaad ku yaalata maxaa ma mar ma aashan madaxweynaan hadda ka ahay miya ma madaxweynaan ka ahay baad leedahay ma madaxweynaan ka ahay baad leedahay Ethiopia iyo Kenya u soo horseegay wadankayagi dadkii Soomaaliyeed ban xasuuqaya ma taasad leedahay iyo bay ee ariga hadalka in yar ka dhameysto aadna bilo marka ay soo dhexgin please ku socota fan club wadani oo jirteen badi badartiin ma wada wala ay sama wada xiyaar ta ka hadlaya gobolada Jubbaland ta ka buu aad horta anaga ana dega oo ogaadeen ba dega dhubli ogaadeen ba dega asmaduna ogaadeen ba dega marka seenan Jubbaland ku yeenana walaal walaala walaala kismaayo annaka ale kismaayo haday noqoto hawiya iskale waxa la eega magaalada imika haday noqoto NFD waxa aanaha keenay waad ogtahay ubada yar ku wada aanaha
المقرصة دمرت هي قصة أورطة أورطة حابضة قصة وضع بدر غير عنا كأجى يبين يا وأجدين هتقول كده أنا قاعد أتكلم هكوك قرانا والله أقولي ما فهم إسا لكن كم حابضة بديها قصة قرية كسمايو المقرنة ساية دمرها كراعية المقرنة ساية الله ذا كوم عليا المقرنة ساية نعيش قصة قوية ده ولا الوه هوية وحال هدر يوم حال هني منك هوية أتكلم دلوك الشباب بعد كنت مت مدينة إسم مدح وينها هاد ما أنت كوف فارس ما ده حد هذا صومالي بعطي صومالي نيم كوس الدوية هاد مدح وينها كان قطعي ما هاي ناس شيء قتيد لا بتصنع كور وحبك ما ذا هين فضر عليك الصومالي يلا بتصنع وحبك ما أنتكوا ما ذا الحين لا بتصنع كور حدانا شو بنا الحين ده كي شو بنا لما حس كسر شريحة وايد واحد حسوق ذا صادقنا الشباب نقضي صادقنا الشباب اللي ما كورك كتشري حد يش الشرحين حد أك سواي صادقنا كورك كور أنا قريت كيما سلام كيرسي مريكة كم بتغنى وقبل هذا إمك واحد أمريكا ليلا يريري يروبا كسودوري او تتكي دلا كاككي وحن وري جد وي بي جيرتي او تتكو بالس كسودوري جير دولو ولا كاسا سنجري اسماي اما حو ما قبصو اما ان قصمت انا كاري كانا سو ما انت عليك ما تلسي دبري انا تلين تولا وحالي نين تلين جيري تلين جيري ماركو تاو نين انت تلين جيرين با تاليا إنا عذير شايب أنا كثيرين أيي كسمايو سوماليا أنت أسسنا الشرطة محاد هاي أنت عيادة شرطة وصدنا صنع أنت إن بدي حلقي هشيس كهرني أنا كثيرين شري ما أنت لشان تنصنع ضم بعض كو خمسة الشباب يقولوا ما لش أكو تمد أم حاريو محاد هاي قلقة شبابي كان يبرأي أتكن تسين وويني حد ما أنا كثيرين دورة بريبة أنا كثيرين دورة أكو سلامة يا نيو يا إيجا كعينة يا وعد قري عردي بالله والله 91 كارو حسسنا يا 91 كي هذا وان صغير قبل قبيني يا تعجب بالله إنك حد واحد ما رين دوي صور دكتي بيش كاقا أركي ويلا لدبات هيو محارد هاي أي دلين أكبر بدي شاطري يس مركا أمو مديه كرا دارو أفر لا تقصى عقل عايصة ميريا هوي كا أركيان وركاب تدخل مدي بقى أنا جانا لدي جانا دارو دهان إن أديك أسكا عقل لغو دي بقى تيجي وقت مؤكتها دي أدنى مؤكتها يتابع حتى حتى تشرتو إنو أقلقينو إن الصين أيو قبل دان أفكا قبطة ودد كيدي ميلاها كإن لدي جان دلدلو حسوقة حتى بقى أقو ولا لو حمر كو تشوغا يكو بقوي تشوغا ما انت محار ده اوغادينكا دانا نغسني امرك صاحوده برساي دغيسو حمر اوغادينكا حمر تشوغان بربرينيا كو سومالي لان تشوغان بربرينيا كو قربها تشوغان انا كا ادق مدحان كي تاغني مدح كو قربها تشوغان خليوا باكا هي وسير باكا هي يا كو دعوا اركي دونتا واركي دونتا قل مدق بان كو برينيا ماشي حديقه بياله تبعد قبياله برسكو ابارينا حديقه بياله تبعد قبياله برسكو ابارينا لكن وحا ويهي dad soomaaliyeed baynu nahay siyaasad baan isku hayna qabiil baan isku hayna in xamdi baa baraha bulshada ka hadlaysay aamusi reerkeeda laaya an reerkayga hadii la leeyay Soomaaliland raaskayga ka dhashay aniga ee dadku way badan yihiin faamilkayga ka dhashay waa Soomaaliland bidigayeen cid wax yeeli karta ma isaaq baan bartay tan soo farstay aya ku tufa ah wax kasta ku sheega aan buur buur ku sheega wax kasta ku sheega in dad Soomaali ugu sharaf badan yihiin reerkayga saa looma yeegay waaniga barta ka duulay aniga caaya barta ka duulay saaxiib wadanka iyagu ka taliyaan baan ka digay lay soo dhaweey xaqa qaldan ee maxaad yaa dareen waxa jiraa ilaa dadan isii maade walaal aniga ma degin hargeysa walaal aniga ma degin hargeysa hadii maanta adoo ma garanaysaa adoo degin maxaa la xaafada de walaal i dhageyso aan ku fahansiyo wax aniga ma degin hargeysa anigu reer buraanahay xaafada madina degi jiray hadana xaafada manhel ban degina ما فهمتي هرجيسا سو هدي دامي مغع ويان وا مغع بقورتويو بقورتويو داسنا وها ويهي اوديغي بوور بعيد وا يبرا رير كلا دو بقورتويو دو ديماشي غورسي كو اساسين مغعي ماركا حمودي دغيسو دامي حمودي مغع يسر وا بقورتويو د مغعيدي ما فهمتي دد وحانا دغن دد سوماليهد با دغن عيد كاستا دغن دغيسو غبويا وا دلد عيد كاستو دلد ساق با دغن ما حكا خلدان الساق بعد يقولوا مدحوينها رير كودا دقل لكن محوية ماشى الدولة دا هي مامل كاكوتشر حد يحقران أم بودا وسمين ويات أم بعير كبوحون ولا لو ضد كاستيغا ضد كودو حبشة أيغا وضد الاستا شعب كحافد دقل أسيغا العكس كودا الدرس دا ودو ينكي استحافدين سقرحية هدو الدولة دي وحبكا ويدد ما فهمتي بالرير برعا صوح عبانية هاد أركتد رير راس عانوضو مريبانا صوح عبانية هم مقرش barreer maxaa raa eriga la soo cabanayay maqashid lixd gobol ba Soomaaliland ka dega deb maroodi jeex haday ku xumaatay beelaha meesha degan ayaga u taala aniga dushay gama saar kirtay shanti kale waan degan ma la igu xumeeyo xaqaaqalda mid aan ku yeesay gaadaba hay ninki horta
idinka xoreynaya lahaa yaan la takoorin dadka inuu ogaadeen ahaa miyaadna wax shumay weyday inaadan goormu ahaa inaadan ma sayid cabdilla xasan baa dhihi doontaa dadna soo boodi doontaa labada siyaad barre kaaga dhowey labada siyaad barre madaxweyne ku xigeenna gobooye ahaan dalalka ka dhige guur baa naga dhexeeya laakiin isku aftiris ma nihin aniga siyaad barre waxba iima qabana wii xasuuqa soomaalilaan baan degana wii xasuuqa niyad maanta niyad umaba hayaba ma fahmaysa walaalahayna isaga igu diray okay 4.5 yaa ii keenay yaa beesha shanaad igu diray aniga haddana madhibaan hay walaalkaabaa igu diray amba inaadeerkaabaa igu diray nin daarood u hay nin majeerteen u hay ninkii wuxuu ahaa cabdilaahi yuusuf shirki cartuha 20 sano koor muhiimadda markaa waxay tahay waa inaad walaal fikirta adiga laftigaaga ma fahanti ogaadeen yaa soo hadhay wareea dhulka waan kula leenahay wareea ninkaaga raamaha leh ragga raamaha loo dhaantada ciyaaraya xitaa madhibaanka u badan ragga qoortu intaa la eegtaad ugu tirsataan annaga waaye warni wax maynuu sheegna cagtaa intaa inala eegu mooya wallahi bilaawtal adhegaysadee dad iska oo magarasa miyiga caanaha ka keenayd haan jirtan xitaa magaalada jigjiga dadka deganaa ogta qoraxay hebe caasimadii haan jirta walaa inay nagu soo kala celin ba qofka markaa wiyaa gosha yes waa u raxleeya dee dhiig tuunba maaha dee walaalo waa sax dhiig tuunba maaha qofka hawiyaha marka hadlay hadalkiisa ay ugu socda isaaqaba saasna madaxa ugu raxa waa nimada irsamaala daaraadkana daaraadkina waa cadowgayga wakaa meel kasta dadkayga ku birbiraynaya giir baa iga kaca se waaye ku salaamaya waa mahadsan tahay walaal thank you waa ina yar kaftan badan buha meelo badan ila galay uu mahadsan yahay inankaasna thank you waa ina leeyahay dhammaantiinba walaalaha soomaaliyeed meel kastaad joogtaan insha allah waxa weeye ilaahay idankiisa tawan ka baxaya waa daale wallahi bilaadale waa daale waa daalay ilaahu dambigeena dhaaf ilaahu dambiga waardiintan dhaaf anu runtan ka hadlaya mid igu dhaha madhibaan madhibaan hadaa tahay sidee baad u gashay reerka mid iyo rifa mid kale allahu akbar taa waxay ku leeyihin waxaan ray ma jarteen daaroodiya dhibahante daaroodiya maxaa la dhahaye qoladii muxuu ogaadeen daaroodiya hebelow kale kablalax ogaadeeniya bal inigoo dhanba saasaateen daaroodiya ogaadeeniya majeerteeniya maxaad haweeye nima noogu diidasaan maxaa irir somaala inuu israaco isu diidasaan kuwan jabuuta degan waa niman somaala kuwan waqooyi degan waa niman somaala kuwan boore ma degan xitaa haddii qooyi lasii kala qadqaado booreme iyo waxaan ku yiri dhammaan ciise hadday tahay iyo hadday tahay maxaa dhaha qolada somarool hadday tahay isaaq hadday tahay musedheriyo hadday tahay hawiye hadday tahay dad isla dhashay weyaan u ogolow inay israacaan iyaga laakiin adnaba haladii keligii ani hawada hamaro inigana dhulka nigadaabaashaniyo madaxaana kicisaana nigadaay waa mahadsantihiin hal qof anjaana siinaya aada iisoo wacayay halka qof anjaana siinaya iga raali noqdo inshaallah aar ma qofana nagu noqdaa naadare oo dhiid baas iman doonaan kulayl weyaan macaawa gurigu aad baan u gurtay ma maqlasaa leefan ku jiraa mala socotaa xagee ka soo jeedaa gobolke aadoway boqortooyadi waa curadkii dirta isku soo dhawow boqortooyadi mawduuc wuxuu daarnaa baan filayaa maqaamkii meelo kale ila maran daaroodka markay soo galaan dhulkale ila maraan de moogta meelaha ninba meesha u bogta siga belbashaa dhulal kale ila aadaan marka sidaasuu ahaa marka thank you kusoo dhawow horta muqdisho waxa weeye waa dhul irir somaalaah weeye muqdishon waxaa ka taliya waa rag hawiyo leeraa marka aad iyo aad waxaa lagu xumahay in muqdisho maanta waxaan maqlayay in 12 xildhibaan ama 13 xildhibaan lagu daray 13kiin waxaan maqlayay in shan xildhibaan saddexdan ayaa arrintan aad baan u cambaareynaya waxaan ku talinayaa muqdisho maqaamkeedii dadkiilahaa inay la wareegaan sidoo kalena kismaayo iyadana waxay ahayd dhul irir somaalaabay ahayd aadawey
Soomaalina waxa weeye irir Soomaali ugu weyn hadii mar kale yiraahdo waxa jooga rag biyabaal ah oo iyaguna ah irir Soomaali. Aad weey, kusoo co. Irir Soomaali taa ugu wado marka hadday noqotana waa adiga iyo kula dhagan yahay Kismaayana lagula dhagan yahay waxa weeye marka arrintaa waan cambaareynayaa. inaadar sidaas weeyaan waa reerka keliya ku leeyihiin annaga ha noolaano annaga una hanfaano annaga una wax qabsano marka muhiimadda waxay tahay ninkii shalay yimid al-shabaab ku qabsaday 20 sano ka hor Soomaaliya xildhibaanada xitaa waxba kuma ilaahayn federaalka Soomaaliya maantana siyaasadu weeyaan markuu farmaajo qabsaday bay iyaguna Kismaayo qabsadeen saas iyaguna ku sheeganayaan waddanka magaante marka khayr bay noqonin anigu waxaan leeyahay diray waa diray waa diray diray hawiya labadina walaalahayd nimadii Soomaali isku yimaado sida mid baan ku soo gabagabeynayaa waxaan oranayaa laba mid kale daaya reerka doonta ku yimid sax inaad idinkana aad soo dhaafi weysaan kablala dadkiina aad irir Soomaali ka kala qabtaanood ilaa dadkoodu hoose sii gaadhaan isqaban mayso warniyo waadaan kuu dhiibaye wallaahi aqligaaga ha shaqeeye waad aragtaa dir bay kala turtuureen midba meel ku geeyeen hawiye kala turtuureen haddana hoos bay u sii daadegeen simagiina hadii laga daadegeen lagawada daadego hadii kalena bartaa saraa lagula joogo aada weyn marka aad iroon ku salaamayay ku soco waxa weeye ku waabinta nabad xaggan waxaan doonayaa inaad focus ka saartid arrinta raasa iyo waxa ka socda maya raasa waa ninkii ka hadalnay hadii ay soo wadaan soo labar jeer ciriyaana waa u joognaa baraha bulshada inkasta israel soo caabadeen ay dhahaan xamdi hana laga qabto ibaanayay balaayay keentaalaysa u soo daynaysa da waxay dhiiga tuunbay inigaga nuugiye aniga dhiiga tuunbalay kagama nuugin kabla laxiyo heblow baad isugu hiilinaysaan raaska iga hoose ka kaale hawayanimo gargaartinimadina waa diidaysaan inaan ugu hiiliyo marka aad baa u mahadsantaa iminka waxaan maqlayay raasayn dunday ciidada liyu booliso dhowr kun oo shaar buuladeed xiran oo laakiin saaragii lagala diriray siyaasad waxay sameeyeen xitaa anigu warkaan ku haya hadda inay dhaheen wixii qorisi taha laga soo aruuriyo oo deegaanka la dhexmarayo oo xaafadihii la dhexmaray sidii etiopiyaanka berigi arad ugu meesan jirtay ogaadeenka oo ay qoryaha ka guri jirtay ayaa hadda waxay ku hayaan qabiilooyinkii ka Soomaaliyeed la degan inay qoryihii ka guraan ay dhahan dhulku waa nabad qoryaha keenay qoryo dhan laga guray ninkii qori lagu arko la xirayo ka bacdin hadhow inay xasuuqaan ninkii doonaan gurigooda ugu galaan bay rabaan waa la socdaa arrinta dhan marka waxa weeye arrintan la soo noolay dirnimada madowga dir muddo luug dir mahadad dir iyo rag iyo dhan waxa weeye ilaa irir Soomaali in isku geeyo waxa weeye arrinta boorka iska jafo Soomaali waxa weeye inaaday waa shan caasimadood weeye saddex waxa degay irir Soomaali labada lagu miisteen waxa degaa aad weey inta labadaana waa la wada degaa saddexna inagu khaasi dooya muhiimaddu marka waxay tahay walaalow dadkan siyaasad bay ku wataan Soomaaliya ma fahansana hawiyana ma fahansanayn ragga maanta daarood la doodi karay aanba dhinac istaagi karay aanba wax iska dhicin karay hawiyuha hawiyana maanta waxa ay sameeyeen isaaq meel bay iskaga soo xidheen waad aragtay nimankii ciisaha ha dhinac bay iskaga xidheen iyaguna waad aragtay waxay dhahayaan aniguna waad goodeen isaaqna dhinac bay u riixeen marka maantana raggii cududda lahayd la tirtimayay siyaasadda la fahansanaa nimanka hawiye ahaayeen hawiyeena maanta waad aragtay sida u galeen hooyooyinkii ilmihii dadkii dhibaatada ku socota waad aragtay xasuuq ay ku wadeen dabarjabintay ku wadeen dhaqaalaha haddaytay awlaadii haddaytay wax kastay ku sameeyeen marka muhiimadda maanta xilligan xilligii maaha xilligii xilligan maaha waa la ilbaxay 2021 baa lagu sii socdaa ta inaadar ninba waa mar berriba way ka degayaan ma garanaysaa xilka ragana waa qabsan doona mid kale waa ka codsanaya waxaan ka codsanayaa inaad focus ka saartid madowga dir waxa ku socda dagaal aad u weyn rag canfar la yiraahdo ishayaan inaad arrinta focus ka saartid oo waxa weeye u soo gurmatid naadir insha allah da wixii waraa taleefankayga waad haysaan ila soo xidhiidha waa saxda inaad ila soo warhayn ayuu aabba inii salaamaya anigu waa la yaabsanahay dadkiina ma garanaysaa meesha ku jira baraha bulshada yaa waxa weeye daarood xisbuhu hiilinaya qabyaalada yaana baray daarood rubay ii sheegay qabyaalada yaa ina baray walaalayaal oo Soomaaliyeey wax meelaha ka qayliya oo walaashi kufsada oo dhibaato keena oo Facebook ka qayliya oo meelaha iska erida oo khaniis noqdo oo lesbian noqdo oo wuxuu doona sameeyo daarood buu ahaa runta markaan ka hadlo ma fahmaysan waxaas dhan bayaga ina baray maamul goboleed yaa soo saaray ina baray daarood 425 yaa soo saaray daarood Soomaaliina la laayay la saxsuqal isdilo qori isku dhiibay daarood marka
dinon cabta disrutan ku sheegay ana runtan ku sheegay ama qaada ama jeclo aan dhab keen qofka ku xigaalo qofka ugu dambeeyay shaalo qofkaas aan ku xatibayna soo dhow walaal dad hadalka dadajinaya wa salaam walaal wa ka qadara codka kor qaad taa oo dhayay gogo ayay mowduucii aan jilaga saaray ba difaacan macnaha gooda ka duuga meesha ay wado horta kun la gudrir baa oo ku baxsh kun la dirir doodig soo aada iyo wiilki kun la dirir aa warintan bartan fadhiyo waa buufinaya baa ilaahay wa aftahan waa iga dhig inta bartan fadhiyo waa buufinaya cayayaanka daawada tii soo gasha komitigana wixii caayada taageerayaashiga meesha joogo hawada iyagana ku cunaya markiiba boqolaalba ay taagan xagga kusoo inta uu inta badan ba ka fiican inta wanaagsan maashi mowduu ka hadlaysay iyo baaqalka gobolka Banaadir iyo midal aan la dhulka ay la galay ha waxaas dhama inta ka duwan bay meel kale kula aadeen ee inaad inaad waa qabyaalada ku jirta sidee markan ka aftahansanahay ka badiyo arintu meel fiican socoto markaas waxay dhahayaan ba sheekadii way iga saarayaan maxaa keenay sidan qabiilka ugu qos bay la aadeen maxaa aan ku soo rogaa Allah caafiyo Allah caafiyo waa dad ka xun dadku walaalhooday noolaadaan oo soomaalinimada ka xun waa dad markii macaayo isku saaraan oo balskada wax kale hada kuwa kula tudaayo u badnaan u badnaan markii isku saaraan io laftigooda macaasi dulbahantaabuu darnaaba dulbahantaabuu badnaan aad oo mahadsan waxay dhahay inagii ogaadeen wuxuu yiri way maqlaysaa inaan ku ogaadeen wuxuu yiri markay hawiyuu kusoo wacan buu yiri ood u raxlaysaa markuu daarad kusoo wacana qayliyo buuq dee waa runtiisa hawiya markuu hadlaya boqortoodiiba hadlaysa dhegta waa la dhegaysanaya marka taanku inaadar waa mahadsantaa marka uu qaabkaas da u dhaqmahayaan oo dhexdeeda markii la tago hawiyo ma laga helay hawiyo macnaha isku meysta ama isii tafnida laba helo inkastoo orodkii waagi hore awowyaashii hore ay qalad sameeyeen kaana cafis bay weydiisteen lays cafi sixir baa lagu kala hayay haa may sixir meesha laga haystaba hawiya wuxuu loo deglaaya wadankiisa nabadu noqon way saas ahayd haa sixirkii waa dhammaaday wadaadda wax buufinayaa yimid laakiin ayaga waxaan ogahay xamdi waxaan ogahay toban jufo ayaa ka mid ah oo saas ay u tafnidaan inaysan macaa waxyaalaha anuu hadda aan kuwada dhaqnay isku dhaqmin ayagu xilbaa sheegaysaa sida ogsoonahay nimanka degan xero jaale wayba hadda maceyn bidaanba nimanka maraxaanka joogo maraxaanka ku dhex jiro labada jufeeho haddii hore samata iyo haddii hore yacquubtaaba nimankaasi hadda way ka dhigdhigtaa ma garab ka dhigtaan ba dib uu walaalood ka soo carareen marka suubigu wuxuu ahaa marinayaa goolka Banaadir gobolka Banaadir yahaa caashasay ugu xumaayeen reer Budlayn ha saasay ahayd iyo Budlayn oo triwaan goosanay wax ka si weyn baa la soo wadaaba wax ka si weyn baa la soo wadaa sida saxda oo xaq ah goolka Banaadir caasimada maqaamka waa inay heshaa waa in dadku istoortaan qosol ilaa maamul kore waxaa u diiday 3,500,000 oo goolka Banaadir ku nool inay maamul yeeshaano la xisaabtamo in weyaan dikreeto mar walba lagu soo magacaabo dadka hurdada waa ka kaceen mana la yeelhayo ninka oo hadda madaxweynaha ka ahayna wuxuu isleeyahay ama xoogaa dhayskiisii jeysaa wuxuu arkay in dadkii soo jeesteen buu arkay xoogaana askii wuxuu leeyahay anigu intuu iska fikirayo maya anigu intuu awr hore mucaarad waanha laakiin intuu imika reerka xilka siinaya waa taageersana hadhow marka hadhow hadhow laakiin inuu mar labaad soo noqdo maogel haddigu waa ku kacsi wuxuu arkay geesihii laga soo galay amaad ku dhex dhumatay buu leeyahay laakiin ma qofku markii mar la fahmo ma laga yaabo inuu fikado waxaa hadda ay maamadan ay kala dib wareegayso qudars iyo xagga fulaan dee umadii dhanba u jeedo ma wax laga yiraahay ma laakiin waxaan la yaabanaa dadka inta dadka duqduqoobo intaas intaa laga xishoonayay waxba nooba caloolshadii noo sheegeen sidaas weye inaadar way arkeen maanta koonfur way aragtay inay nimanka Budlayn cadow ku yihiin inay ma garanaysaa anay raalli ka ahayn in waxa midnimada soomaaliyeed tarjiminaya waayaga marka wakaas cashuurtii hadii maaragtay Banaadir maqaanka ma garanaysaa wax loogu dara walaal cashuurtii cirayeen bay la'ayaan ilaa Banaadir baa la siinaya cashuurtii laygu qaadayay cashuurtii takadii kasoo gelisay
عشورتي ريبورك كسو جلسي هو يدي تي لقى قال يبن هاد اللي بدي بلوقع لنا يا مقطع انت سكي قوي وين لا ما ملك ما ولا صوب ذابا لا دويا هو سو هاد او كحي ما ما لا يا وينو لابتو سيده الا هبي او كحي او الا هبي انو حق قصد او كاني وداركي سمانت دويت ان هل مر با وحا لا با حق عنت لا ساري ان 90 مليون او ايو بدن تاهي مركو يراتو هان بنت ثانك يو ولا لا مروه ادينا سيده كلا كسو كبدنا وا لا ودا sidaas aan loo kacay ee wadada aragtay dad yar oo fiir ah dhistay ee mid xawar iyo mid hoob iyo isku xirtana sidoo kale mar lagu maseeriya diyaar waxa loo yeeyay dadku in hadda wax qabsadaan marka ama ay u kaasan laan abeysan dadku way u diin ina ina hadalkaadan kugu soo gabagabinaya waad mahadsan tahay budleen waxay u baratay inay banaadir toliheeda dhuuqdo tikadeeda dhuuqdo magaranaysa ayri boorkeeda aya magaranaysa ashuurta da wixina maanta cunaha lagu dhigay halkaas xiq xiq marka waxa way isku ma filno waxa way waa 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 afar xafadooda yar yar ma faantay marka aad baan ku salaamayaa adan kugu soo gelgelin 2022 labada hadii inta nool hadaan gaarno wad arki doonta dadka boosas ka shaqeysto oo baaqliya u soo yaaca ilaa xawar iyo waa in oo inay ka joogaan inaadir inaadir ma ka joogaan anu hawiyo waxaan leeyahay anigu hawiyo waxaan leeyahay Soomaali jacayl jowhar inta ka soo qaysaday biir xamdi jowhar iyo inta ka soo inta u dhaxaysa gaalka ayo oo dhaqatada ku nool meel wax hoos afsada intaas ka sarfsa ka sarfsa dadkii ayaga ka xanaajiyay ayagii baa tusay markii 2012 si markii laga magaalada halka laga saaray oo laga taageeray aqoon yiri وحليه هوية مش أوقاتي ها وعلك قصلي في هوية مو أوقاتي دبكة ما شرتين بعد ما ضوء قصي أو ما الحوينة كدي قصي أو اللي أردسي ما أنت إنه إحنا كوا أقولن مو أوقاتي وتاعية مركب مهي مدة واحدة إنا هذا البراء ككورون يكان كوروني أكو سلام يا أنت ترى أنت كاس عاون وح ليا برا مركب متسوق جلوا ويد قارب واحد كوه نجبيين مو هذا جرو كوه تجوب بقين ulka waad ku nooshahay weyn la deegan ma hay wan isla degna qitaaban kartaan ma jirto waa og yar rag ma dhibaan wallahi waa laga ordaa baan ku waa laga ordaa marka aad baan ku salaamaynaa thank you ema aad inta kala la qondirnay qeyb in dambe ku salaamaya thank you nadir han leeyahay aad buu mahadsanahay inaan kaas inuguna aad u mahadsan tihiin thank you bayna leeyahay inta leefkayga la socotay aad leefka ku dheeraaday saacada badan man kulay ku jiray waa mahadsan tihiin anigu runta anu daarood ha igu soo tashanin xamdi maxaad dhawaalay ay ugu tashanaan naag hawiyaanahay naagir samaalanahay bartaasad u taaganahay habeen iyo maalin ba aan ka hadlayaa ir samaala fifa ha israaco adeer adeer ka duu 425 ku sheegay meeyhi walaalkii baan la dhashay adeerraday awowayaashay waa ir samaala sagaalka samaale ima diro dhan ima xaalad dhahayay ima iriro dhan hoosadii loo sii dego lixda hawiyo liibaantay hoosadii loo sii dego maxaa dhahayay shanta gargaartay muhiimadu waxay tahay marka waa inaad ogaataan adeer boqolaal walaaladin ah ba daarood oo dulman oo dulmideen lugta hoosteeda ku haysana walaalada marka hore dulmiga ka qaad ha ku mashquulin ha ku hinaasin hawiye maanta di walaalkii leeshiyay aniga soo haray habeen iyo maalin ba barta hawiye markay hadlayaan waxaad raxlaysaa waa u raxlaynayaa ba tiriye waa u soo gurguurinayaa waa walaalkay ma faantay muhiimadu waa taas hadaba waxa weeye waa inaad ogaataa manaadiro reer muqdisho waa reer muqdisho baraad kiriyaa reer muqdisho waa inaad ogaataan cadawgiina iyo nacabkiina kala barataan anu hore inuu sheegay reer Soomaaliland inama naxbo reer Soomaaliland inama naxay waxay diidan yihiin waa siyaasada waxay diidan yihiin waa ragga asma garanaysa maanta indhihiina ku aragteen maanta waad aragteen budleyn
سديد يطبعن أيه قاب كسرك هاي ستي وحل دبان بيك هاي ستي ما أنت صدق حيت طبعا مركل سيم حيت تاجين كون سوق من يوداون سن سديبو هوية ما أنت وقتها نوقح ولا بتعنا ودارود أهانا هذا إيه سدنا نوقح ولا بتعور هوية سقى ودن كوكاني هوية وانك يفشل يلقوسو دوي يدري هوية ولا إنه ولا لا فهمسة ولا شيء ولا قدر لقوسو دوي نعلا شيء ده كويه رنت يعني شيء جاي أنا بينا عم بيجعل هذا أنت تعلي أنت في في صدق أنت وضنا هاي صدرسة thank you بين الله هاي خدك وقصي بحياة وما هتسنتين عفسي مسامح ملك استجوبتن ليه جنتهم بمعها عادي قبي الله حد سكوه لنسي أنا جو قرقر تك كاره وجي ككاره إيرس ماله كجاله مقرن سايح كروسي ككاره أنا جو قرقر ته خاصة أروحي لفتي أحسن نقول هيلين قرب كودار هاي قرب كودا كارب كودر هاي مركز دي جوغان بس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت بس السلام عليكم.